السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورمال مهان وانو كلا مقنين وانو كلا مقنين داد مقنائي دل مرايم دل مرنائي دل مرايم وايد السلام كريمة ايام ماي اركتا ماي مقشا بان كوضا ماي اركتا ماي ماي مقشا ماي مقشا كريمة ايام ماي مقشا ادان كوتشي ادا كلي ادي اد باقي سلام ايا اينا اي مقشين با امالينا ايا يا وربايد السلام السلام كدب ادي اد بان كو مقلا كو كو ادي سلام ايا سار ادنتهين ولا لهي قالق اه دمان ادي اد بايدي سلام ايا وكا قاد ولا لكي معان وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته thank you كريم اد يا اد بعد ما هتصنتها ان اد ايش يكتا ان لا امقلو آمين اد يا اد باقو سلام يا ولا شي معان اد يا اد بايدي وضا سلام يا سلام كدب ور بروفيسور قصارو بروفيسور قصارو دران شروع عبت معان اد يا اد باقو سلام يا اد يا اد باقو سلام يا وري السرع اد يا اد باقو سلام يا وايد السلام الساد ودنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهذا انت اسكدب بروفيسور قصارو ديك الله دوه انا اسماعيل سمتر لبضبا لبض بروفيسور قصارو وحوهي هرتا وا لبا لوو قصاراي او عقل خن وحيوان اه او ددكي كدشين نا كو اي كو قصارين سومالدو لا اي كو قصارتي وا لبا هنغري ودو وا لبا مخان كو دحاي تو نولشا كدحاي وا لبا حيوان اه waxbarashadii ay wax barteen ala waxbarasho waxay ahayd qasaare ah bay ahayd waxaan u baxshay ilma samatar qasaare yaa ilma ismaaciil qasaare laba professor qasaare professor waxa la qaado waa laba qasaare oo hunguri halkaas ka kacay war cidna wax idii dhiiban mayso cid wax idii dhiibanaysa ma jirto horta soomaalida ku dhex waalanin ilma ismaaciil samatarow xayawaaniin baatihiin awaan ah صوحة قرطي ما نندن او انتو حمر تغي سوى اي محانكو دهايتو اي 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 وحلو ديبتو سوى اي وحلو ديبتو ومد الى اي حق حقنا هي يا او دهاي محانكو دهايتو اي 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 سوماليا كسي حراق كران كسي حراق ما وحنا يسيو هبا الواساء وارسكوح ان شاء الله اضيالي او قرحي يلا او نلاشا كدعي اضياشا بروفيسور هذا اللي قوشي يغاي professor nimbati deere qasaara tihi qasaara yahay qasaarada kala jirin ka fariisto umada soomaaliyeed rufiinaani yahay rufiyaarinta kala jirin waxaan maxay ahaayeen horta professor rada ma ahan baaradan la soo arurshay ee qashinka wariya odayaal xunka ayo la leeyahay ismaaciil maxaa la dhahaa abdi samatar miya la dhahaa war waxaan qashinka ayo tukaraq tagay war tukaraq maxaad ka toonta mahooyadaaba iska leh war waxaan yaa umada ka qabta ya wariya dadkaagii baa duufaan ku dhaceen oo maxan ku dhaa 60 kun oo qof baa wariya ka qaxday maxan ku dhaayayto samaroon siciid iyo samaro maxan ku dhaayayto ka qaxday lug haye iyo awda oo duufaan ku dhaceen lacagtii maxan ku dhaayayto loogu talagalay dawladda Soomaaliya beesha caalamka miisa saamiri baa qaatay adiguna ma intaad ka timid maxan ku dhaa mareykan wariya baa tukaraq ugu geyneysaa muuse saamiri iyo maxaan ku dhahay tajaagaanta lacag ugu geyneysaa arigaad u geyneysaa dadka ma reer baadiye ariga duufaantu ka qaaday oo reeriina ah wariyaa u geysi qasaara yow qasaara tahay professor qasaara ila ismaaciil samatar qasaara tahay labadiinuba laba qasaara tihiin reerkiinuna waa idinku qasaareen soomaalina waa idinku qasaarta qasaara yahay qasaaradeedna kala jirin maxaa gobolka sool kaa galay wariyaa awal baad ka soo jeeday dadkaagi biya la tagay wariya dadkaagi biya la tagay dadkaagi xagee ku ogeyd dameer yahow war waxaan nacaska ayaa umada ka qabta mideeda kale inuu intaas oo dhan soo maro gobolka saraag soo maro gobolka sool soo maro oo maxan ku dhahay meeshii ugu dambeeyay uu yimaado ya oo meeshii ugu dambeeyay yimaado waxa weeye waxa keenay Puntland ba keentay dib u dhacaas oo dhan Puntland ba keentay waxaa soo ciidan ahay meesha isku keentay maxaa keenay inuu professor qasaaro uu yimaado maxaa ku dhahay to gobolka sool
برفوسور قصارى قبل كسول لعت الضباب بلود بعد بطل على شوكتا إن عملية قاسو إنت أسو عيدن بعد شوكتا تتكي حولي واد كنا ما يصير ما يش عصاد فرفر لنا برفوسور قصارى مريكن كنتو كي باناي أو إنت أسو ننسو مراي أو تكرق إيماناي محاق قبل يسي بطل على يعديك محاق قبل يسي مر هولا لسكو وقعينات حالو فين كردد حالو فين إلاد كردد أو دكن داكن كنكتد محاقو نهاية تشيغانت ما يش فرفر لنا ود حالو في سد بيا هايدي ما ماش ما حنكو ده هاي تكيرين وبروفيسور قصار انتو يمادو واري كاكير ما حنكو ده امريكانك اذا وحن كاي اوليغا او دقن كاي اي لحظة اي درير كدادين اي وريا بروفيسور قصار توك توك كلا تريباتي وريا هاد داد كاي اوضل اي اللوغ هيا اي دبيلو كو قادير اي موسى سامير وما حنكو ده هوبكا وو قلي تشيغان تفرفر لذا ما حنكو ده قبل كسول dadkaagii maxaan ku dhahay ma u geysaa ariga u geeyinaysa jeegan dameer yahu war waxaan dameerka dadka laga qabto dameerka wuxuu ka cayga daadinayo nacaska war waxa maxay u dili weydeen intaas oo dhan markuu soo maray professor khasaaro dameerka dameerka kala jirin ma gacmaha baruura ku haysta wax dhintay baa tihiin wax dhintay baa tihiin dadka gobolka sool degan iyo puntland iyo ciidanka meesha jooga war yaa hadaadii professor khasaarahan kaleeto gaaso waa kugu tufayaa maanta iyo ina amay waa idu ku tufaya tuug baatiin wariyaa hadday diideen ina meesha nimad jeegaanta laga baxsho dagaalka la qaada qaada adinku saraakiisha meesha joogta furaxa badda la isku qaad qaada wariyaa professor khasaaro iyo intuu wariyaa maraykan intuu ka imaanayo 7 bilood baad meesha ii firfadhideen maxaad meesha ugu firfadhidaa hilibka briiska ugu culaysaan oo dadka xoolaha uga dhamaysteen oo dhalinyarada meesha timid wariyaa shaqay leeyihiin guriyay ka yimaadeen meesha maxay u firfadhinayaan ma farfadhinayaan wariyaha hadda ida biyo ay shacna maliyidiin ku qaad qaada meesha ciidamada meesha jooga saraakiishoodana waxa uu sheegayaa ciidamada meesha jooga saraakiishoodana waxa uu sheegayaa in ay maxaan ku dhahayto aad oo professor qasaaro kala wariyaha hadda intuu intaas oo dhan soo maro gobolka sool soo maro idin soo dhex maro oo gobolka sanaad soo maro wariyaha hadda professor qasaaro tuugan tuuga dhalo laxda ee nacaska oo reerahoodii maxaa ku dhahayto dabayluhu iyo duufaanuhu la tageen oo kuna ariga u keenay jeegaan oo dameerka wariyaa maxaad xabad ugu dhufan weydeen oo miilo ugu caasi weydeen intaasoo dhan intuu idin soo dhex marahay waxaan dhiig iyo uus lahayn baa tiyin dadkan maxaa dhiigga ka qaaday asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo halo qofkan waxaan u malaynayaa anigu ma maqlaayo adigu ma maqashiin war adigu ma maqashiin ha soo qor soo wacay waa kana mana maqlay ma fahantay ina camaya waxaan ku leeyahay dadkii maxaan ku dhahaa lacagti waa ka dhamaysay xoolihii waa ka dhamaysay ilaa iyo mudug iyo waxaa laga yimid meel walba halkaasaa la joogaa waa la daalay wariyaa ayaa haddeeta shaqo geliya saraakiishii ciidanka professor khasaara intaasoo dhan intuu soo maray inuu tukuraq yimaado waa maxaan ku dhaa khasaaraha tihiin adiga iyo ina caligaas khasaaraha tihiin dhaqsada ciidamada amar siiya gobolka sool waa in la xoreeya oo jeegaanta laga xoreeya wariyaa ninka xunkaayo eyga ah oo duumada qaba oo ina ismaaciil sabater la leeyahay oo cuqdada qaba xanuunsan oo eygaya kala jirin wariyaa ma gobolka sool buu leeyahy meeshaanayta maxaan ku dhahay xuduud baa nooga taa xuduudda iyo sinjiyadaadaba maxaan dhaa kalab iyo kalabka kala jirin wariyaa meesha ma boora baa moodi ma awdal baa moodi maxay taa xuduudda kuugu taal wariyaa meesha dameer iyo dameerka kala jiro iska dheeraad odaydu qoobay baa tahayo 90 sano jira maxaa ka yaal wariyaha gobolka sool ina ismaaciil samataro ood arag iyo geela u keenaysaa ma dadkaaga wariyaha hadde gaajada u baktiyayo duufaanuhu la tageeno maxaan ku dhahayto muuse saamiri wariyaha muuse saamiri uu shan gooboodna ka xirtay shan gobood buu ka xirtay oo beerahoodii uu xirtay dameer iyo bilaadhiig oo nacaska ee la rarto ariga wax allaalaya waxaa tahay male professor uu xaal qaado uf hadda kadib professorba maba noqonayo professorba maba noqonayo qof professorana waaba ku matagaya ah far baan isgelinaya aqas adiga iyo cali khasaaro cali khaliif midka la leeyahay cali khasaaro cali habar iyo maxaan ku dhaa ilmay ismaaciil baa professor inacsiiyey professor xaal qaado aqas caleeg
يا خسارة ورياه xoolaha aad siinaysid waryaad sheegaanta ood goolka soola beesha harti leedahay aad ugu keenaysid dadkaagiyo waryaha dee ee biyuhu la tageen maa u geysid dameer yow dameerka kala jirin oo naaska xamar baa layiga soo diida jago xamar baan intaan sharaxaa jaga layiga soo diiday ha beesha harti baan maxaan ku dhahay xoolihii lagu layn lahaa kasoo maraykan jaamacadaha biilkan kasoo qaatay aan ku keenayaa meesha wariyaa oo dhulkoodii lagu dhici lahaa dameeryow dameerkiis kala jir wariyaa beesha samaroon iyo beesha harti maxaa ka dhexeeyo dagaala wariyaa ma isku dhulba ma isku xuduuda maxaa ku keenay wariyaa gobolka sool dameeryow waxaa gobolka sool ku keenay maxaa la dhahaa wariyaa hadde naasiyow iska lumaya wariyaa hadde adigu xuduuddaada ma taqaanid iyo degaankaaga miya miyaa wariyaa xuduuddaadiiyo dameeryow dameerka kala jirin maxaa ka dhexeeya beesha harti iyo wariyaa beesha samarood ma isku xuduudba ma isku dhulba wariyaa maxaa ka dhexeeya middeeda kale xoolahan aad siinaysid jeegaanta ood leedahay beesha harti ku laayo dhulkooda ku qabsada wariyaa hadda maa dadkaagii lagu haye iyo ay boorame samow boorame iyo buurta sow ay dabayluhu kula tageen ood 70 kun oo qof qaxday maa u geysa wariyaa hadda khasaare yahay khasaarada kala jirin khasaaraa tahay aqas yaa khasaara dameer dameer kala jirin nacaska haddii xamar jaga lagaaga soo diiday ma beesha harti dhulkoodaad ku soo qaraaraysa ood la dagaalaysaa wariyaa maxaa annaga xamar jagada lagaaga soo diiday khasaare inaad tahay baa lagu ogaa waxaa jaga lagugu diiday wasiirka dhul xaaqidda xataa laguma siinayo dameer yaa xunka nacaska ayo cuqdada qabay xanuunsan ee jaatuuska ah waxaa la yidhi af qalaad aqoonta miyaa warheedha buug iyo qalin la qorto iyo qalin la qoro iyo buug la qoro ma aha aqoontu kartidu ma aha dadnimadu ma aha wallaahi inaysan ahayn caqli iyo maskax ilaahay ku geliyey waay caqli male wuxuu waa sac sac weeye waa sac iska soofaya weeye waa sac aqas yaa khasaara waa khasaaro weeye khasaaro weeye ilma ismaaciil samatar waa khasaaro beesha samaroon way ku khasaartay waa dameero war beeshii samareen xaggee ku ogeydeen dameerayow muuse saamiriba beerahoodiiyo dhulkoodii ka dhacay dabayshii markay qaaday oo biyuhu ku soo fatahmeenna xoolihii loo dhiibay wariyaa beesha samaroon muuse saamiri baa qaatay oo hub ku gatay yaa dameer yaa aqas yaa khasaara waxaan dhiig iyo taba uus lahayn baatay maxaa kaa galay gobolka sool wariyaa war maxaa beesha harti iyo ku dhex gashay wariyaa hadda jeegaantaan maxaad u keenaysaa wariyaa ari iyo geel arig iyo geela maa dadka arigu iyo geelu ka dhaqaada u geysa khasaara iyo khasaaradu dhash war waxaani maxay dameerada ah waa dameero waa laba dameer ilma ismaaciil samatar laba dameer laba dameer baa tihiin laba dameer soomaalida ma tihiin oran maaba tihiin baan u malay samarool xataa ma tihiin waxyow khasaarada khasaaraa tihiin wixii idin dhalaya lasoo raadso odagaa samatar waa laydinku qaldaan u malaynahayo odagaa samaroon waa laydinku qalda khasaaraa tihiin khasaaro yahay war xaggeebaad ku socotaan meeshaad kusoo waad iska habaabaysaan waad iska lumaysaan aqasiyaa khasaara waad lumaysaan war maxaad kasoo doonta gobolka sool wariyaa inaan ismaaciil samatar oo gobolka sool maxaad kasoo doonta meesha ma awdal baad moodi yaa khasaara yaa khasaaradu yaa ku yiri soomaaliya xuduud kale leh yaa ku yiri jeegaantaa dowlada yaa ku yiri war beesha caalamkood la joogtidba way ogtahay soomaaliya xuduud inay kala lahayn oo hal tahay dameer yahu dameerka kala jirin gobolka maxaan ku dhaha awdaalna waa gobol ka mida soomaaliya khasaara yahay maxaa godobta ugu soo jiidaysaa reerkiina wariyaa ma harti iyo baa godob ka dhexaysaa beesha samaroon wariyaa markaad ariga keenaysid maa samaroon u geysid wariyaa hadde ariga iyo geela nacasiyo xunkaayo iska dheeraaday oobayow duqooyo 90 sano jira oo cimrigiisii ceebta ku sagoontiyey nacas odaga xunkaayo nacaska ah ee aan godobta meeshuu ka galayay iyo war wuu iska habaabayaaba wuu soo lumay war xagga u soo lunta khasaara yahay nacaska xagga u soo lunta wariyaa inaa ismaaciil samatarab xagga u soo lunta wariyaa xagga u soo lunta jidadkaba mawaada kale aqoon war degaankaaga ma waadan aqoon war soomaaliya inay soomaaliya tahay ma waadan aqoon brofesor baad sheeganaysaa maraykan baad jaamacad ka dhigtaa wariyaa waad la socotaa soomaaliya hal inay tahay gobol soomaaliya ka mida inay tahay gobolka awdal waa ogtahay xuduud inaysa kala lahayn waa ogtahay dameer yow iska lumahaya war waxaan saca muxuu ahaa sac weeye sac war maxaad godobta ugu soo jiidaysaa reerkiina ma reerkiina iyo barti baa dagaal ka dhexeeya ma xuduud leeyihiin maxaa ku haya adiga degaan baa taa adigu jeegaan baatay jeegaan jeegaan baatay wallaahi oo billaahi oo tolaahi jeegaan baatay mana tihid samaroon dameer dameer kala jirin beesha rab samaroonna laguma qabanayo wariyaa beesha samaroon waxaa ku dhacay dabaylaha ku dhacay 50 kun 60 kun oo qof baa barakacday iyo beesha ciise
awdal iyo maxaa ku dhaa lug haya arradaasoo dhan waryaa dameer yaho xaggee ku ogeyd waryaa beeshii samaroon xoolihii loo dhiibay oo beesha caalamka u dhiibtay oo maxaa ku dhahay dowladda dhexe u dhiibtay waryaa muuse saamiri baa hubku gatay qaarna ka suumooyin xafaayadu ku gatay la waaday xun oo xaarku ka socday muuse saamiri iyo siilaanyaa ku gatay xafaayada iyo turaaka iyay ku gateen dameer yahow adiguna xoogaagaad ka soo shaqaysa maraykan intaa reerkiina u geyn lahayd baad intaad soo oradaad beeshii harti ha lagu dilo gobolkii sool meeshii ugu dambeysay war godob maxaa godob ku gashay war soomaaliya waa mida inay midtahay waad ogeeda maxaa godob ku gashay dameer yahow caqli melida sax iska socdaataa sax aryullaahi baraar walow kaana baca haddaad xamar jago ka soo weyday ma annagaad nagu soo qaraaraysaa middeeda kale jagada lagu dhiibanaya maxay tahay maba qaadi kadhid mas-uuli ina ismaaciil mail ismaaciil samater labadiinaba mas-uuliyad ma qaadi kadhid laba dameer baa tihiin ninka kan kale oo walaalkaayo nacaska ah oo odaga xunkaayo canjalka ah oo marada ah asna wuxuu yidhi aniga maxaan ku dhaha guddiga anshaxa ahaayo waxaa la bixinahayay laaluush badan baa la bixinahay adigaana gusiga anshaxa ah adaaban mas-uuliyad qaadi karin intaasaad qaadi weyday ilma samatar oo dameeraa tihiin laba dameer baa tihiin oo xayawaanoo iska lumaysa haddii laaluusha qaadanaya maxaa guddiga anshaxa lagaaga dhiga adiga soo inaad laaluushka qabatid ma soo inaad tiraahda joojiyo gacanta ka qabatid ma maxaa lagaaga dhigay markaad 9 bilood la joogay 10 bilood waxaad ka masayrsanayd diyar baylaad ka masayrsanayd iimaankaad la-dihiin cid wax idiin dhibana soomaaliya oo dhan baa idin nacday ilaahay baa idin nacay ilaahay baa idin nacay oo soomaaliya oo dhan baa idin nacday laba waxaad tihiin xayawaan baa tihiin ari baa tihiin ari ilma ismaaciil samatrow laba ari baa tihiin yaa idin dhegaysanaya xoolayo xoolaha kala jirin oo dameerada ah waraha ceebaynina reerkiina sharaf baa lagu yaqaan reerka samaroon siciid sharaf baa lagu yaqaan akhlaaq baa lagu yaqaan waxbarashaa lagu yaqaano ilan baa lagu yaqaan ha ceebaynina waadna sheegateena matiidana laba dameer baa tihiin ilma ismaaciil samatar kuwa la leeyahay sheegayo labada dameera laba dameer baa tihiin ummadda ilaahay baa saas ugu matagaysa xamar waxaa waay xamaraa la iiga soo diiday haweeye iyo daaroodaa iska qaada hooy war waxaa nacasiinta ayaa ka fariisiya meesha lo'da ah ka fariista waryaa soomaalida ka fariista laba dameer baa tihiin ilma ismaaciil samatarow maantana wuxuu keena kii kale inuu laba ciidan oo ishor fadhiya xoolo u geeya mid reerihiisiiyo daad qaaday daad idin qaad ilaahay baan idiin barye daad idin qaad nacasiinta nacasiinta kada jiro waxay ahayd ayaga inuu daad ku qaado maraykanka dameerada dameerada kala jirin oo nacasiyada beesha samaroon siciid iyo harte dagaalka ma dhexeeyo xuduud ma laha soomaaliya waa mid reerkiina og inay soomaaliya mid oo beesha caalamka ogo maraykanka la joogtida adna way ogtay halkaasaad ka kacda halkaas halkaas war wasiirka dhulxaaqidda iyo isku dubaridka iyo mashxaradda dumarka xataa lagu dhiiban laydiin dhiiban mahaya ilma ismaaciil samatarow laba doqon baa tihiin waad luntaan hadda walaalkaana waa soo luma midkaagaan maraykanka jooga adna awal baad hore u lunta sool buu ku soo luma awdal buu mooda sool adeer sool beesha harti baa iska leh maxaa keenay maxaa ariga keenay jeegaal iyo waxaa isku haya maxaan ku dhahaayeto bahalkii war beeshii garxajis baaba gacan ka taagtay jeegaan oo ka tagtay oo tidi yahuudin oy waxba u diideen adigoo samaroona xaggee joogtaa waryaa oo inta daad kula tegay ay xoolihii ilaahay ummaddiisa kaaga soo qaadayna ay kastuumooyin iyo xafaayada ku gateen iyo tubaako iyo hub waxay ku heli kareen waryaa dameer yahow aan dhiigga lahayn oo nacaska ka fariiso waryaa carada ka fariiso daanyeer yahow ina ismaaciil samatar daanyeer labadiinaba laba daanyeer baa tihiin laba nacas baa tihiin cid wax idiin dhiibanaysana ma jirto intaas waa intaas waxaa soo haray marka dowladda soomaaliya dowladda soomaaliya waxaan leeyahay dowladda soomaaliya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu sarreeyaan war kala uf iyo kala haadin ku sameeya ciidamadiina iyo saraakiishiina kala uf iyo kala haadin ku sameeya war maxaa ku dhahaayeta waddanka waa waddan 30 sano biro iyo midiyo loo aasaayay wey soo waxa garateen ma ahan waddanka kala uf iyo kala haadin ha lagu sameeyo war ciidamadan maxaa ku dhahaayeto ha lagu sameeyo kala uf iyo kala haadin iyo saraakiisha war meeshaad aragto oo qaraxu ka dhacay oo inta la ogaato jagboonti taallo oo shacabkii soomaaliyeed ay mari waayaan nimanka hubaysan oo qaraxu ku xiran yahay oo gaariga qaraxa wato soo maray nimankii meeshaas joogay waad taqaaniin saraakiishii meeshaas ku qornaa waad taqaaniin
wixii meesha ku qornaayo askartii meesha ku qornaay waa taqaana, ayagaa soo gudbiyey nimankaa soo qaqabta, ha la soo qaqabta tiirkana, ha la taago dadkii, ha loo toogto 15 qof oo meesha ku dhimatay. Dadka soomaaliyeed dhiiggoodu bilaash ma aha, 30 sano dhiiggoodu daadanayay, inta dadka la qarxiyay in layska taga maaha. Nimankaanaa qarxiyey meesha, waryaha hadda shacabkiibaa mari waayey meesha, shacabkii masaakiinta gabadhii uurka lahayd baa mari weyday. See nin qarax ku xiraya waryaha jidka usoo mari karaa oo loo soo gudbin karaa oo markaas loo dhihi karaa waa lagu daba jiraa? No, waa la yaqaanaa wixii qaraxa soo gudbiyey. Waa saraakiishii halkaas taalay, waa ciidamadii halkaas joogay, waa saraakiishii xukuntay. Waa in la soo qabtaa oo aan aragnaa, waa inaan aragnaa sarkaal la tooganayo, wasiir la tooganayo oo mas-uuliyad qaadaya, guddoomiye degmo oo la tooganayo oo mas-uuliyad qaadaya. Ma aha wiil yaroo askariya in la toogto. Waa inaan aragna nin mas-uula caloosha geedkaa la egta waxbada dhash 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 wadnaha oga leeyihiin. Markaasay Soomaaliya degaysaa. Middeeda kale, shirkadan Hormuud la leeyahay koolkan ay haysatay iyo taleefankan ay haysatay eber eber 25, dowladdu sanad ka hor bay ansixisay oo golaha welisiirada la mariyey oo golaha maxaa ku dhahay baarlamaanka la mariyey oo madaxweynuhu uu saxiixay. Maxay u haysataa? Ma ii sheegi kartaan waay ay u haysataa shirkadda Hormuud? Waa in laga qaadaa telefoonka. Ma waxaa aragteen telefoon, ma waxaa aragteen dowlad dhan oo telefoonkeeda eber eber 25 ay shirkad haysato? Weel markaas dowlad ma noqonaysin, argagixiso weeye shirkadda Hormuud. Ayadaa dhagaysata dadka, ayadaa meesha ay joogaan u fududaysa Al-Shabaab, waa argagixiso shirkadda Hormuud. Maxay u haysataa telefoonka publicgaayo oo dowladdu leedahay? Maxay u haysataa markii la ansixiyey kadib? Middeeda kale, wasiirka boosada iyo isgaarsiinta waxa weeye jaalle wasiir, haddii aadan awoodin inaad ka soo wareejisid, iska soo wareeji telefoonka, iska soo, waxaad iska soo wareejisaa jagada, iska soo wareeji kursiga. In la kuleeyo maaha, qofkii aan shaqadiisa qabsan karin waa in laga qaadaa shaqada, waa in kala wuf iyo kala haadin lagu sameeyaa. Dowladdu waa inay kor isku soo qaadaa, jiljilaaca waa inay iska dhaaftaa, shaabuug waa inay qaadataa dowladdu. Dowladdu waa tii gacan dheer leh, dowlad manaac iyo filniindi iyo no karbaash waa inuu bilowdaa. Ninkii aan shaqadiisa si adag uga soo baxaynin, surka inta la qabto waa in la taqaantaqayaa. 30 sanaan ku jirnay salaacid iyo waa ku baryahayaa iyo inaa adeero iyo no. Soomaaliya ma hagaagayso ilaa iyo la isla xisaabtamo, isla xisaabta adag ha yimaado. Ma fahantee waryaaya? Ma samirnaa fahmin? Waa in shirkadan Hormuud laga qaadaa telefoonka, waa inay dowladdu dhagaysataa oo xaafiis u samaysataa. Wax alla waxa taleefan ka baxaya Soomaaliya iyo waxa soo gelaya iyo waxa la isku dirayo, nimankaan taleefan bay iskula hadlayaan, waa shirkadda Hormuud baana haysataa. Ma fahmaysaa? Waa in laga qaadaa shirkadda Hormuud. Jaalle wasiir, haddii aad dhib ku haysto shacabka u sheeg, shacabka u sheeg. Jaalle wasiir, haddii dhib ku haysto u sheeg, waxaa tiraada aniga dhibtaas ay haysataa. Haddii wasiirku uusan shacabka uusan u sheegay runta, ha u sheego maxaan ku dhahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Annaga ma yeelayno dadkayaga inta la laayo maalin walba in la dhaho waa lagu daba jiraa? No, shirkadda Hormuud taleefanada waa in laga qaadaa. Dowlad ma noqonaysiin ilaa aad ka qaadaan oo taleefanadiina dhagaysataan ood ogaataan waxa soo galaya waddanka iyo waxa ka baxaya. Seebaad dowlad u noqonaysaan? Waaba la ansixiye, waayo u haysataa, waayo u haysataa. Waaba la ansixiyo golihii wasiirada ansixiyay, madaxweynihii baa ansixiyay, ra-iisul wasaarihii baa ansixiyay, waayo loo haystaa. Dowlad waxaad ku noqonaysaa markaad taleefoonadaada nadkaaga aad haysatid dadkii waddanka aad gacanta ku haysid. Inta kaleeta alaa dowlad lagu yahay, argagixisaa dowlad ku ah. Shirkadda Hormuud waa argagixiso, waa inay dhigtaa taleefoonka, waa inay wareejisaa. Haddii kale madaxweyne iyo ra-iisul wasaare shacabka u sheega, haddaa ka baqaysiin u sheega shacabka ku yaacaye. Maalin dhaweyta wiilal yaryar oo bajaajilaya ka banaan baxayay shirkadda Hormuud oo dhahayay maxaan ku dhaa bajaajyadii bay nala qabsatay. Sababta ay bajaajyada usoo gadanaysa ma taqaana, gaaji ma hayse ma taqaana. Waa dhalinyarada intay cararto oo shaqo waayaan ha isqarxiyaan, saasay rabtaa soo maaha. War annagaan idinka baqayn oo annagaa joogna meel ammaana. Hormuud waxaan leenaa daw siiya telefoonka, maxaan ku dhahaa telefoonada iyo nadka dowladda siiya. Tuuga yahay qaaimiinta 30 sanaad kusoo shaqaysanaysa, lacagta aad hesheenna soo cesha waryaaya, soo cesha tuuga yahay qaaimiinta.
madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarehena waxaan leeyahay war madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kore isku soo qaada bil sanad iyo intaasoo badbaad baryo tabayseen noo baryo dowladu waa tii gacan adag leh ciidan waad haysataa middeeda kale ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ciidamadiina howlgeliye dadbaa harareere waxay kula dagaalayaan hal asbuuc laba asbuuc bay al-shabaab kula dagaalayaan waa in ciidan loo diro ciidankan meeshan iska fadhiya waa inay shacabka difaacaan xoolahoodii laga dhacaayo oo la laynaayo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare saan ma soconayso in maalin walbaba ciidan baad tababartaan oo xariga ka jartaan dad baa lagu laynayaa xaradheere iyo gobolka galgaduud waa in ciidan loo diraa kaaba oo shacab oo dagaalamaya laba asbuuc halow dowladdu waa inay kor isku qaadaa dowladdu waa inay kor isku qaadaa baryo badanba waa inaysa jirin noo baryo ma fahmaysaa haddii la isbarbaryo wallaahi baa dowlad la noqonay dowlad waxba ma barido aniga hadda halkaanaan joogaa yurub baan joogaa wallaahi saan raba inaana taleefanka aanan ugu hadli karin inaana wax xasaasiyo oo saas hala sameeye saas hala sameeye wax khatara aanan sheegi karin kuma dhaco gurigaygaa laygu soo gelayaa dowladdaana haysata taleefanadeedii iyo nadkeedii surkaa lay qabanayaa af af baa laygu turayaa xabsiga maxay tahay dowlad aan nadkeedii iyo telefoonkeedii haysan oo haddii maxaan ku dhahaayto aad intaasoo dhan idinka maqnaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne intaas hadday idinka maqnayd hadda waaba la ansixiyey waxaa ansixiyey ra-iisul baarlamaankii baa ansixiyey madaxweynihii baa saxiixay baarlamaankii baa saxiixay maxaa idin haysta la soo noqda telefanadiina waxaan idinka baryayaa si ugu dhaqsiyaha badan asbuucyadan soo socda wasiirka isgaarsiinta iyo boostada shacabka inuu soo horfaysto waxaa haysta inuu u sheego uu telefanadii usoo celin waayey eber eber labaatan iyo shan wantu maxaan ku dhahaayeto a labaatan iyo shan labaatan iyo shan soo saas ma aheen aa waddanka furihiisii hurmuud baa iska haysataa waa la ansixiyey waay waa ay hurmuud u haysataa waxaa dhacay oo kale maxaa la dhahaayeto nimanka meesha la qarxiyo madaxda ka ah ciidamada markaas ku qoran jagboontigaas saraakiisha markaas ku qoran waa in tiirka la geeya tiirka waa in la geeya tan labaad waa inaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aad geysataan shirkadda hormuud inta hadda lasoo wareejinaya laba asbuuc baan idiin qabannay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta waa inuu shacabka hor yimaadaa waxa haysta waa inuu sheegaa dadkayga way dhammaadeen maalin walba waa la qarxiyaa no dadkayga dhiiggiisu biyo ma aha biyo ma aha ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waa in dadka waa in dadka waa in qof loo soo xiraa waa in qof loo toogtaa dadka la dilayo gudoomiyeyaasha degmooyinka laamaha gudoomiyihii iyo laanta waa in lala xisaabtamaa waa in dad kaleeto dhar cada lagu daba daraa say u shaqaynayaan ayaga xataa qof walba qof kasii koreeya waa in lagu daraa ma ahan intuu shaga qaato oo biil qaato inuu iska fariisto madaxweyne iyo ra-iisul wasaare qofkan shaqadiisa qabsanaya waa in la finishaa meeshaanayto waxa weeye meeshaanayto ma ahan muusig ma ah filin hindiya lagu jilimayo shaqo adag baa la qabanayaa waddan soddon sano burbursanaa weeye tuug oo dhan baa isku aruursatay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare jaajuus oo dhan baa jooga ma fahmaysaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxaan idinka baryaynaa waa idin jecelnahay waad shaqaynaysaan adinku laakiin tuuga badan baa maxaan ku dhahaayeto idinla joogta waa kululaaday tuuga badan baa idinla joogta soo waxaa garateen maahan tuugadaas badan kala shaandheeya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare tuugadaas badan waa inaad kala shaandhaysaan ma fahanteen isagoo waxaan iska bixiye kulayl baa igu tuxabsiibtay kulaylka aan iska furay ha bismi illaahi raxmaan raxiim waa gubtay ma garateen marka maalin walba waxaa maqlaysaa qof baa la qarxiyey dadaa la qarxiyey wax qarxiye lama yaqaan maxay tahay waxa qarxiye lama yaqaan dad baaba la qarxiyey war dadka la qarxiyey dadka la qarxiyey war maxaa soo qoraysaa waryaab mubaarago jeegaan yow jeegaanka kala jirin meesha ka fariso ina gubeedka ka fariso meesha waryaa oradoo maxaan ku dhahaayeto waxaad hargeysa ka bililiqaysan jirta ka bililiqayso ani waxba ay soo qorin waryaa daanu waa isnaqaanaaye dadkaas kaleeto oo dhuusad ah wax blog baa saaraya laakiin adigu jeegaan baa tahay hargeysa bililiqo ku jooga oo dadkii dhacay oo beeshiidga xajis dhacay oo tuug ah dhuusa aniga ay soo qorin adaa dhuusahayayna gubeedyow
ما قرت. على كل حال وحن لا يهي وردتك وحن لا يهي دتك ان محل ده هاي تو لوجو قري ماشا او تشيك بونتي ده لوجو قري ور تشيك بونتي دتك اسهل لا حساب تمو دتك اسهل لا حساب تمو صوحة قرت ماهن وين حساب جرتاه وين حساب جرتاه هرمود دوم بالنا هرمود واتوغ هرمود وارجعيسو أرجع هذا يصير أهين هني بتفرها الدولة ده هني بتو صنعت إيه بركور بالأسيعية مع كل شيء ما هو يلا عليه صدق سنة يكون شقي سنة يني ومد الصومالية ده نبى إسكالة إبر إبر لبعض تاني يشل محيو هايستان هذي وحكة لا ترى أنا وحكة لا إذن ك إذن ك إذن كن ما يهين دولة الصومالية وإذا بري أي ناية وسير ك معكوا ده بوستلا ده هوش يا جدتك وسير ك معكوا ده عين العك تدير بيلة بقى واحد ما هاد من واحد ماشي واحد مرة يوم وناش يا جا وأي وسير ك بوستلا ده واحد كغلديين حتى واحد أنا هو ده شيء لك واحد ناقر مر واحد ما فهم أي نانو فري ودن كواحد سكاي استهرمود بس كاي استا وأنا لا أنسي ورا ولا لا أنسي دت كان ولا دقيسلا تليفون ولا ولا سبحان الله دت كان لمدلين dad kan lama dileen dad kan lama qarxiyeen sarkaal walba ba taleefankiisa toos wixii ku soo dhici lahayd dabsugud ay ku soo dhici lahayd toban taleefan baa dadku haysta hormuud baalkii telecom kan kan waxaas wadan ma aha waa isku dhex darmada wadankii raisul wasaariye madaxweyne wadanka ilaa iyo taleefanadaas la hagaajiyo wadan ma noqorayo waa inuu maxaan ku dhahay saraakiishu hal taleefan haysta oo la dhageysto la yaqaan wuxuu ka hadlayo askartu sidoo kale marka checkpointiga ku qoran midda kala dharcad waa in lagu daba daraa aad ku kalsoon tihiin oo kor ka ilaaliya oo waxay ka hadlayaan iyo waxay samaynayaan la socda dharcadda waa inaad kororsataan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ma aha wadan dhar cad ahaana nimankaan indhaha xiran oo hubka wata waa laga baqayaa waa la arkayaa waa laga cararayaa dad dharcada samaysta oo tiro badan wadanka waa in lagu sii daayaa dad dharcada oo tiro badan oo kuwa maqaaxiyaha ku jiraan oo kuwa dameerlayaasha ku jiraan oo kuwa cadayga gada ku jira oo hooyooyinka dhulka wax ku gata ku jira lacag yar baa la siiyaa dhar cadda badsada tan labaa taleefanka ka qaada maxaan ku dhaa nimankan meeshan free zonkaana ood aragteen oo maxaan ku dhaa gabadhii uurka lahayd ka cabanayso masaakiinta ayadoo xirateen nimanka soo maray oo hubaysan oo baabuurtooda hubka ka buuxdana nimankii soo gudbiyey tiirka waa in la taaga madaxweyne iyo ra'iisul wasaare وين تيرك اللي تاعك ديك ديك اس داتا يا شعبك وين ديك بدل داتا ونين علال ويرو رجل ناحي ولا جن ناحي واي او توك اه وين وداتا ديكيسو نمان كي سو قد بيو شعبك نبا تضب محان قد عايد تكو سبي او سو قد بيو شعبك مساكين تاير هو بيسنه انو دي دي چتك اينا مرا نينك هو بيسن او قارق بيوحا وطرا برتن كو سو قشي ماشا نمان كي ماشا كو قرنا وين لو توك تاير لو عسارة مدح ويني رئيس الوسان والله ودن كو يروس النبات نقوري ما فهمي سه انت اسوا انت اس الما سمترنا وحن لايه لابد ما يرباتي الما اسماعيل سمترو شاقا انت يا اذيك وح اسكاكين قسايا مالا دادكيني وحن كو اللح قوبات باي كحرتين سو وحا قراتين ماه اللح قوبات باي وريا كحرتين شاقا انتو وريا هاد محن كو نهاية موسى ساميري وحو سي رير كيسي مو سي باري اي لهاية سمرون سعيد يعني ما كان عيسي سو وحا فانتين ماهن ريرو سوسي وريا او بيرا او قدقاي ila samataro la hayay iska lubaysa waad soo lunta gobolka sool baad ku soo lunta wariya ariga ma gobolka sool baa lagu yiri geemasa waxa lagu yiri dadkii abaaruhu ku dhaceen oo duufaanuhu ay qaadeen wariya hadda ma u geebaa lagu yiri ma la soo lunta ariga dameer yahu waa dameer ila ilba samataro waa laba dameer waa soco waa lixo waa daqamo waa waxaan dhiig lahay waa wax dulli ah waa wax lagu khasaaray waa la idinku khasaaray ilma samataro laba dameer baatiin وريا دتكي نيبا كاتشو بختي وريا باشي سمرون سعيد واقحين لح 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 كن اوقف باق حداي او سمرون سعيد ايو عيسى او قبل كسو مخان كودا اوضل ايو لوغ هيا ايو كا قحداي وا اسكا قبل كي اوضل سو وخا غراتاي ماهان او بي مخان كودا بي قادين وريا موسى سامر يا جاغانتو وهي كدعين لح غوبود باي كدعين او وليغود لهان جيرين او عانو لا يقان وريا ارغ يا جيلي با كدمااده بيش سمرون سعيد حقيقت كو اوغاي دمير يا وسكلوم هاي ماركا بيش هارتي ارغ يا جيل لوغ لايو كينيسد غوبال كاسول واد سكلوماي سا وريا واد سولونتا وريا دمير باتا الى اسماعيل سمترو وخا لوغ خساراي باتا صعباتاي صع عسكر إذا هواد كبر سطع كان كرر وو كبر سطع وأنك لما أو شقة أنت لو ديبتي لقو يري ور كربشن كإلعالي
doorashadii oo yidhi corruption bay ahayd meesha, intaa soomaaliye baa la bixinaya. Intuu cayga daadsi naas oday xuno bilaarta halkaa maraysa oo halkaa qadaadkaa kula maxaan ku dhahayta waxaa tahay ciro qubayanimay halkaa qadaadka kaaga soo baxda ciradu odayow dameerka ah sa waxaa garatay ma aha dameer baa tahayna Ismaaciil Samataro labadiinaba laba dameer baa tihiin halkaasaadna ka kacdeen si wax loo doontana ma taqaaniin. Laakiin hadda kadib Soomaali way idin ogaatay wasiirka dhuldhaqidda iyo isku dubaridka xataa laydiin dhiiban mahayo, wasiirka ruufiyaarnimadan laydiin dhiiban maayo xataa. Waxaa tihiin hadba marna waxaa kusii ordaysaan xamar oodu ruufiyaaraysaan marna hargeysa yaa wax idiin dhiibanaya laba dameer baa tihiin, waadna iska lumaysiin. Wallaahi wax laydiin dhiibanayo jira laba dameer baa tihiin ilma Ismaaciil Samataro oo nacasa ah. Wariyaa maxaa lagugu dhiibtay inaad corruptionka ilaaliso? Soo laguguma dhiiban doorashada? Markaad leedahay doorasho badan ba wey corruption badan ba intaa Soomaaliya baa la waxaynahay intaa Soomaaliya lax yahay. Maxaa sa gobolka sool walaalkaa ka doora dabeerkan? Labadiinuba laba ruufiyaan baa tihiin. Waxaan u maray inaa beesha Samaroosi citii aadan ahayn aadiin laba dameer oo orma ah. Odayaa maxaan ku dhahayta Ismaaciila waa la idiin soo waaridaan u malaynaya, dhiigna ma lihidin, naxariisna ma lihidin. Wariyaa dadkiinni baa lixdan kun qax xaggeed ku ogeyd markaad jeelaanta u keenaysid ariga iyo maxaan ku dhaha beesha harti ay ku laynahayaan odahaysa beesha harti laaya dameer yahow soo lumay. Waad ogtahay meeshaan inaysa laba dowladood ka jirin, beesha caalamka la joogtid iyo Maraykanka baa ku yiri wariyaa hadda ma jirto wax la yiraahdo laba dowladood, Soomaaliya waa hal xuduud bayna leedahay. Adna waad ogtaa dameer yahow iska lumay oo laxda ah. Muuse Saamir iyo askari iyo xaarka iyo kaalilaas ka dhaqin oo weli saad fooda dhigino eelkuliista iyo qamriga istaaga ka cabe oo 900 sano jira baa kugu shaqaysanaya, waxbarashadaada waa lagu khasaaray dameer yow beerka kala jirin. Xataa war Muuse Saamiri baa ku yasay ina Ismaaciil Samataro oo xataa wuxuu kuu dhiiban waaye wasiirka jeegaanta kuu dhiiban waaye isa ugu dhiikinaysa oo ugu daba dhaqaysa waxba wuu kuu dhiiban waaye dameer yahow yaa wax kuu dhiibanaya madaxweynaha isku soo sharaxaya ma wadanka inaad amxaaro la gashid baad harta dameer iyo xunka maxaa lagu dhiibaya? Muuse Saamiri baaba kaa cararay ma fahanta. Waxaan leeyahay Puntland, waxaan leeyahay war Puntland ku dhaha madaxweyne gaas iyo waxaan leeyahay in camay wallaahi oo billaahi oo tolaa idina dad ahayn 7 bilood baad fadhidaan tukara intuu maxaan ku dhahaayta ina Samatar ka imaanayay nacaskan iska soo lumay ka imaanayay Maraykan oo ari soo gadgadahayay oo intaasoo dhan soo marinayay baad meesha ii farfadhidaa. War dadkan iyo askartan meesha isku keentay shaqay leedahay, naagay ka soo tagteen, shaqay ka soo tagteen, meesha idiin fadhin mahayaan, adeer idiin fadhin mahayaan, xoolihiina dadki waad ka dhamayseen, xoreeya gobolka sool ka kaca meesha. Tan labaad, dadka gobolka sool degan war hub waad haysataana dameerkan dameerka kala jiro eyga ah oo soo lumay ariga markuu inta soo kasoo buuxiya meel idin soo dhex marayo meel halbaas uu kaa dhex dhigtay balaaya dhiigga idinka qaaday, dhiigga la idinka qaaday, ilaahay baa idiin baryay. Waxaan dhiiggalaa maxay ahaayeen? War meesha ka kaca, ka kaca, waxaan meesha ka kaco ka bixiya wariyaa gobolka sool jeegaanta iyo dameerkan xunkaana mar dambe yuusan imaan iyo asaga iyo noociisa meesha yuu imaan oo soo lumay. Maxaa ka dhexeeya beesha Samaroon iyo beesha Harti? Wariyaa ma dagaal baa ka dhexeeya? Ma xuduud bay leeyihiin? Maxaa keenay gobolka sool dameerkan iska lumay oo nacaska oo jeegada jeegada wax cirro kulahoo caqli lehba weligay ma arag ina ilma Ismaaciil Samataro jeegadaasi cirro ku leeyihiin? Inta kaleeta ma leh beer bay ku leeyihin, jeegada cirro ku leeyihin. Waa nacasnimo ay dadka uga takooran yihiin. Waa laba dameer ka fariista wariyaa dadka dameerayow ma fahanta. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya adinkaa waalan kuway soqoraya naag waalanbatay Soomaalidu runta markaa u sheegtid waad waalantahay wallaahi inina waalan oo billaahi adinkaa wada waalan Soomaali dhaga yar adinkaa wada waalan waxaad sheegaysid adinkaa soo qoraysid runtaan idiin sheegayaa runta isa istawu wariyaa noomaar wariyaa hadda qabqab wariyaa waa taqaanii qof walba gurigiisa waa yaqaanaa ku ekaado maxaa ina Samatar keenay tukaraq? Maxaa keenay ina tukara Harti iyo Samaroon ma dagaal baa ka dhexeeya? Muxuu godobta u gelinaya? Maxaa keenay maxaan ku dhaha tukara ina Samatar dameer yahow? Waa adiga naag weeraniso qara adigaa waara shayaadiin yahay beenlowyaashe ma fahanti. Jeegaantuna tuuga weeye, way ogyihiin dowlad inaysan ahayn. Lacagtii Samaroon siciin loo dirayna oo loo diray lixda gooboodna dee waxa weeye wariyaa ninkaa la yiraahdo aawe
ويل كان درويش يان سوق قبان هيا قبل كسول تشوغيسك اه وور ما بسوق قبان كرا ان الذهب والله ما سوق قبان كرا محا دعي كاميرا ما له وا كان كاميرا ما له ليه ورا ان الذهب بحو سو لاب وريا د مخي مخو ادي سو دبا ادي سو دحمر دمهرك ان سبتر رير سولو وايو ادي سو دحمري waayad halbaasuuka u dhaxdhigi weydeen asaga iyo arigiisaba ruufiyaanka ruufiyaanka kala jirin oo xagga marna war u sii wada marna xagga war u soo wada marna cabar u sii wada asaga iyo walaalkiisba waayad wariyaha hadda aad baasuuka u dhaxdhigi weydeen oo idiin sii dhexmara waayo ilaa gobolka soolu yimid waayad budlaantaad meesha u fadhidaa dameerta wariyaha ina camay wariyaha hadda ilaa waxaa tagta buuhoodlaa tagta dameer yahow adiga laftirkaagaan kugu tufayaa hubkii baad soo qaada wax walbaad soo qaada wariyaa maxaad garow u fadhidaa ina camay waa kan ahaa waa leeyahay kaamero ka kac wariyaa meesha bada dagaal geli oo waxaan leeyahay saraakiisha tukaraq joogta oo ciidanka hogaaminaysa waa ku soo qabtay qadkaad ku soo jirta waa ku salaama waa ku salaama bishaaro waa kaa qaadaysay tahay walaa aad iyo aad baa kuu salaamaya gobolka sool dadka jooga o dhan waa ku canaaqsanay waa idinku canaaqsanay odaga xunkaa dameerka muxuu idiin soo dhex maro had baasuuka u qabadsiin weydeen xaggee buu soo mara soodinkeen ma soo dhex marin maxayse u farfadhiyaan ina cameeya ina gaas baasuuka laftirkooda qabadsiiya saraakiisha meesha joogta waxaan farayaa inay maxaan ku dhahay dagaalka bilaabaan oo aysan amar ka qaadan ayaga ina samater ilaayo intuu ka imaanaya halkaas waay maxaan ku dhahay loo sugayay bishaar horta waa ku salaamay adiga dawadashaada ina samater horta waa nin samarona waa nin buuro kasoo jeeda samarona hadduu ka hadli waayatan waa xuntahay ninkan barasafoor ma aha waa la yaqaanaa wuxuu yahay marka annagu haddaan nahay reer sool waxaan leenahay reer buuroma ninkan ha ka hadlaan ninkan dalka iyaga yimid ha ka hadlaan annagu isaaq ayaa la dagaalamanay nimankaa jeegaanta ayaanu la dagaalamanay nimankaa jeegaanta de haddaad soo raacisaana baroro waanu soo raacnaa dhaha anagu haddaan reer sool nahayna diyaar baan dagaal u nahay isaga anugu waxaan wan u bixiyey nin de jirkiisa ka ganacsada an bixiyo barasafoor in lagu jeego horta maba jeeday anu barasafoor ay u jeegay isaga iyo cali khaliid waxaan u bixiyey niman jirkooda ka ganacsada barasafoornimada ina la ceebeeyo tacliintuna ma wacnaada mana wacnaada ninka hunguri hadduu dalkiisa ka qaato de uu dalkiisa hunguri de u gadayo u qaadanayo de waa isagay dhiladu waxba isma dhaamaan de isagay dhiladu waxba isma dhaamaan kan waxaan lahaa ninkaas waa nin jirkiisa ka ganacsada labaduba barasafoornimada in wax laga sheegana ma wacna de dagaalkuna u dhacayaa dagaalkuna u dhacayaa weliba dagaal de lagu rogmadaa dhacaya jeegaana dalkan de in laga taatiro waa muhiim sababtoo ah de waa ingiriis bal aaminsan anu ma oran kara waa muslim sababtoo ah inagu haddaanu muslim nahay dhaqan ingiriis ma haysano dhaqan ingiriisna ma aaminsanin laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin dhaqan ingiriis waxay haystaan dhaqan ingiriis waxay ku dhaqmaan dhaqan ingiriis dee ma markaa de ma oran karo waa muslim anu kuma tilmaami karo kumala dabaabi karo sababtoo ah inagu de muslim baanu nahay dhaqan ingiriisna ma haysano reelaas canoonma waxaan ku weydiinayaa ina camey iyo gaas maxay meesha u farfadhiyaan adaa jooga meesha maxay u farfadhiyaan haddaysa ayagu fariisteenna saraakiishu may horay ka galaan dagaalka aad iyo aad baa kuu salaamayaa ciid maxamed todoba biloodbaa meesha la fadhiyaa ciidanbaa meesha lagu soo aruuriyey qof dadku shaqay leeyihiin inta ina samater imaanayay soo janiskaas maysiin ina camey iyo gaas halkan kaga tuf laftirkooda horta dagaal horta uu dhacaya bishaaray sababtoo ah maanta hadduuna dagaal dhacayn dee ciidan meesha layskuma keeneen waxaana la sugayaa in yar baa harsan intaa yaroo harsanna in de ciidamada de wax yaroo ka dhiman baa loo buuxinayaa dagaalkuna wuxuu dhacaya inuu dhacayo wuxuu ku ogya de ciidan hadduu nahay madaxweyne amar bixin waayo madaxweyne ku-xigeen amar bixin waayo de anagu waxaan ognahay inuu dagaal dhacayo ciidamadana meesha iskama fadhiyaan de wiilal badan oo jiida joogana waxaad noo cadeen dagaal inuu dhacayo dagaalkuna u dhacayaa laakiin waxaan leenahay shicibka shicibka reer puntland inay mudaharaadaan ay mudaharaadi muujiyaan ay cabdiweli ku muujiyaan inuu dagaalku dhaco uu dagaalkuna uu dhaco anagu haddaanu nahay maalintu dagaalku saa u bilowmo maalintu dagaalku saa u bilowmo inaan anaguna dhinacaya ka galno waana sugaynaa dagaalka nimankan kusoo qulqulaya
aa waxa yimid gobolka sool isagana kii kale jirkiisa ka ganacsan jiray cali khaliif baa isla ku sugan xageeuu yimid xageeu yimid khasaaro cali cali khasaaro xagee yimid cali aa wuxuu ku sugan yahay gobolka sool ayuu caawi ku sugan yahay saxaafaddii inuu ka lagu diiday saan maqlay lays sheegayey cali iyo ina nimankan barasafoornada la baxay ama barasafoor buu ma aqaano waa niman jirkooda ka ganacsaa calina deisagu dee waa nin cidlo dee waxba ahayn oo dee jaahil oo dee naftiisii hunguri siistay dalkiisiina hunguri siistay haddee sideedaba maanta dhubaantad haddaan anagu nahay shaksaanteedu waan midoobnay dalkaygana isaaq waanu ku xoraysananaa sheybka reer soolo mowqifkoodana waa aragtay inay mid yihiin qofkii doonaa iska imaada gobolka sool laakiin waxaa dhici doonta aad arki doonta haddii alayno inay maalin lagu kala baxatan isaaq anu waxaba ka baqaya isaaq inuu dib usi noqon waayo qarab inuu dib usi noqon waayo oga diraynaa halkan eedda baaq baan oga diraynaa maxaan ku dhahayto shacabka jooga puntland meel alla meeshay ka joogaan mudaharaad salmiya ha qaadaan waa inay ku khasbaan in gobolka sool laga bixiya nimankan jeegaanta dagaal ku dhaca oo ciidamada la howlgeliya maantayta ciidamada jooga oo meel walba isaga yimid oo niyadda haya waa inaan la niyad jabin gobolka sool ciidamadaas meesha jooga waa in lagu xoreeyaa halkan baaq baan oga dirayaa adna oga dir waa in lagu xoreeyaa brofesor khasaaro iyo maxaan ku dhahaa niman jirkooda ka ganacsano basafarsoo rais ku sheegayo ina gubeed ah cali ordahaya cali khasaaro cali khasaaro cali nuuraasahaye iyo odaga xunkaaya ina ismaaciil samatara na waxa weeye oo kaleeto ama isagoo kale wixii liido meesha waa in lagu dilo horta waa runtaa anigu reer bulaanna taa waan u diraya waxaan leeyahay kaca mudaaraada qaada annagu speak english kulaha mid halkaana ma english baa meesha jirta soomaali baa meesha dagaalka ayaana sugana intuu dhacayo qoryahaygu waa noo diyaar cali khaliif iyo ina sabatan waxaan naqaanaa dad jirkooda ka ganacsada nin isaaq ka qaatay hunguri somaliland ka qaatay waxaan naqaanaa nin jirkiisii ka ganacsaday jirkiisii galay oo dee jirkiisa waaba lagu xamanayo ingiriis baaba dararan jiray oo dee taasaaba lagu xaman jiray dee nimankaas waa niman fteeri galay baan u naqaanaa marka anagu diyaar baranaya dalkayga difaacno reebulan waxaan leenaa mudaaraada sameeya ka kaca fadhiga fadhiga ha laga kaco reer soolna waa mid weyne isaaqna inay ku jahaadaan iyo inta la socotaba marka ugu horreysana horta intaan isaaq ku gudbin waa inaan daba dhiifka bireeya oo cali khaliif ugu horreeyo halkan baa uga diraya cali khaliif aan leeyahay alow cali xaar awel badde wax matar ahayd magacii barasafurnimo waad ceebays magacii dalkana waad ceebays samcaddii soomaaliyaad ka haysateena waad ceebeed waxaad gashay hoos waxaad noqotay mid jirkiisa ka ganacsada waxaad la mid noqotay ina samatar oo kale adiga iyo rag badan saasaad noqoteen ay ugu horreeyaan rag badan oo soomaaliland hunguri ka qaataan ninkii isaaq hunguri ka qaatana waa nin jirkiisa ka ganacsada marka calow adiguna hoos baad gashay inagu reer sool haddaanu nahay waxaan ku naqaanaa nin jirkaa ka ganacsade dee muuse jirkaa ka gal waxaan leenahay oo kale dagaalkan uu dhacayo hana sugi waa ina reer bulaanna waa inay meel kasta ka dhigaan mudaharaad aan lagu kala hadhin annaguna mudaharaadkaasoo mid lamid aan udhiganna kuwan hore udhigi jirnay naftu marbay baxdaan mar labaad ma baxdo dagaalkan inuu dhacayo waan ognahay isaaqna waqtigiisu uu dhamaado waxaan baa kale u dirayaa reer boromi reer borimo waa xasuustaa muuse shaani sugii inii gumaaday lacagtiini dowladda soomaaliya ayni siisay baa hub la soo siista gumaadku inii geystay muuse shaani waad xasuusataan gumaadku borimo ka geystay waad xasuusataan dadkiina ee dawafaantu qaadatay waad xasuusataan ina samatar inuu xaqiijiya inuu iga mid ahay sidaan ku eega ugu midhi jirkooda ka ganacsadaa iminkuna media soo fadhiista ka dhaha jirkiina jirkiisu ka ganacsadaa maanta dadkiinan intuu jiidan ari keenayo dadkiinan ku dhamaaday ku dhamaaday biyuhu ay ku dhamaadeen iyo dufaanadu baa uga baahan ina samatar inuu siiyo baa uga baahan reeboromo iniguna wayaad ka hadashaan waa inaad tiraahdaan ina samatar nagaa mid ahaa inuu runta aad ka sheegtaan laakiin ina samatar de waa horta anigu de horena waanu hadlay ina samatar markuu hadda mulayaa bulis buu ka yimid baan maqlay sida laga xamanayay de waa nin barasafurnimo horta male horta ninku hadduu goblan yahay sidiisa wuxuu doona uu samayn karaa waa nin kalaadiyada de iskaga jir jiray magaca barasafoor anna caawa laga bilaabo barasafoor baana la baxaya hadduu qof kasta hadduu barasafoor la baxayo ma maqla
saar ma maqaysaa codkaaga wax yar iga googacay sababta baaqaa wuxuu googaayo codkaagu igu soo celi igu soo celi ee dabcan magaca bara sufurnimo horta way dhimata alla saacadda laga bilaabo bara sufoor baa la baxaya nin kastoo dee jirkiisa ka ganacsanaya haddii la odhanayo waa bara sufoor barsufoornimada waa lagu yaqyaqsadaa hadda kadib dee haa waa lagu yaqyaqsadaa dadka dee lagu baryaa dee anigu adan garan waaya anna bri anna bri suud baa soo xidhanaya xanaada iyo xamar oo farmaajo ut odhanaya bara sufoor baana haddii kale de dhaqanka soomaaliya laga joojiyo niman jirkoodii kaga ganacsanaya oo odhanaya barsufoornimana tan laguma waxays maayo waxaan leeyahay nimanka abar jeclee jooga jiidan waxaan leeyahay waqtigiini waa dhamaada waxaan u malaynaya inaanan dib u noqonayn wallahi inaanan dib u noqonayn nin abar jeclaa tukarada inuu dib uga noqonayn baan u malaynaya haddii kale deg deg waa inaad uga kaxaystaan dadkan anagu haddaan waa reer soo dhiiga isaa waa nooca jeedkan wadaqoriga waxay ahayd maalintii dhaweytay inaad halbaas ka dhex dhigta asaga iyo arigiisa dameerkaas jirkiisa ka ganacsada ina samatar la leeyahay ina ismaaciil samatar la leeyahay dameerka xunka horta anigu qorigaygu waan wataa lifekayga waa arta anigu qorigayga sita waxaan dalkan waa iska xumaada ina samatarna anigu dinin jirkiisa ka ganacsanaya ama ay yimaadaa ma yu yimaan dee maanta dee reeborona ina ka hadlaan waa muhiim waxaan u sheegayaa dadkan dabadhilisiinta ee isaaq la joogana waxaan u sheegayaa gaajo iyo hunguri baad u doonoteen isaaq laakiin jirkiinii baad qanacsanaysaan reer sool uma reer sool umaada tegin laakiin waxaad u tagteen inaad jirkiina u doonotaan sideedabada qol waxaan ii aqaanaa gabadh yaroo xawar isku soo jubtay oo dee jirkeeda ka ganacsanaysaa inii aqaanaay maanta hunguri baad doonoteen dalka iyaga laakiin hunguri la samaayo hargeysa laascano hargeysa loogu tuugsitay imaayo reer laascanona mowqifkoodu way muujiyeen waxaan u sheegayaa kale nimankan isaaq ee abar jeclaa ee jooga jiida walagulatal waqtigiina waa dhamaada waxaan u malaynayaa soomaaliyaba dee ceebta soomaaliyaba dee waxaad ka geysan jirta waa la yaqaanee inay si deg deg an idiga safayn doona aan u malaynayaa dee safeynka la odhan doona tukaraq magaca tukaraqna in laga bedelo dhaho meesha isaaqa lagu mariyey in la dhahaa baan ka baqayaa waxaan kusoo dhamaynayaa waxaan kusoo gabgabaynayaa cali khaliif iyo inta la socota magaca dhulbahaante inayna metelin inay yihiin dad jirkooda ka ganacsada oo hargeysa hunguri u doontay inayna ka mid ahayn inta joogta hargeysa reer sool inayna ka mid ahayn inayna xalaal ahayn baan halkan ugu caddaynayaa reeboromar saas oo kale waa inay dhahaan ina samatar inuu kalaabiyadiisii manisoota ku noqdo waa muhiim laakiin saan anagu caddayna inay cali khaliif inta la socota inay naga mid ahayn magaca barasafornimona waa la ceebayey ana bri formaja rutu yoonaya barasafor baana ka socda gobolka sool haddii kale dhaqankan hala joojiyo soomaaliya dhaqan kasta waa lagu arkayaa dhaqan kasta waa lagu arkayaa waa sida ina samatar maanta sheeganayo maanta waxaa iniga baahan ina samatar waxaa uga baahan inuu gurmad u muujiyo dadkan duufaantu jiday baa gurmad uga baahan waxaan leenahay maanta dagaalka aan isaaq kula jirno somaroonow meel baad ka taagnayd meeshaad ka taagnayden waa inaad caddaysaan may maqlaysaa fartiin baa ku farayaa waayo banaanbax silmiya lagu qaadaa maxaan ku dhahaayto iga gaarsii fidyowgaygaana gaarsii reer garoowe reer laascaanood maxaan ku dhahaayto intii kuugu jirta reer gaalkacyo reer maxaan ku dhaha boosaaso reer xudun reer awlboogays reer taleex giddi gaarsii fidyowgaygan waa in la qaadaa dagaalka haddaan la qaadinna ciidamadu waa inay ayagu is-amraan saraakiisha meesha joogta waa inay is-armraan hal sanay joogaan meesha ina camey iyo gaas waa in banaan baxa waa inay amar siiyaan ciidamada ma yeelayno ina samatar oo jirkiisa ka ganacsado oo baster baster dhalay oo hunguri wado inuu yimaado tukaraq maalin walbo ari keena inuu gubeedka kala jirin asagoo dadkiisii baktinaayo duufaana qaadeen oo la rabay inuu geeyo maxaa ka galay gobolka sool waa in banaan bax lagu muujiyaa anigu or shaksiyaanti haddaan reer sool nahay shaksiyaanti haddaan reer sool nahay qoryahayga waan sidanaa diyaar noolnahay ina camey iyo cabdiil cali gaasna waxaan leenahay dagaalka si deg deg a loo qaaday laakiin dagaalku inuu dhacayo bushaari waan ku ogaa insha allah inay dalkan laga sifeynayo inta daba dhilif iyo inta isaaq la socoto inay lagumaadi doono waan ku ogahay sheegaantu intay gaajoon tahay intay gaajoon tahay nimanka jirkooda ka ganacsada intaysan lacag u keenin iyo ari
intaan ka badan waa in jeegaanta laga sifeeya gobolka sool. Aniga fartiintaasaan eedda ku faray, iga gaarsi reer garow, iga gaarsi saraakiisha aragti, diyaar iga diyaar gaarsi ciidanka meesho, iga diyaar gaarsi diyaar baan nahay, diyaar anagu waa diyaar baan nahay, waana ka gaarsiinayaa. Waqtigii waa dhammaaday, nimankaa hargeysa kasoo duray, gumaadkuna uu ku soconayaa, dagaalkana waa dagaalkii abiy ugu kala bixi lahaa. Waan ku salaami aan sheer garay oryaal intiina ku jirta sheerta ku qabta nacalla ina dhashay sheerta ku qabta waxorad bay ku jirtee. Aad iyo aad bay eedda kuu salaamaya, iguna salaam da reer sool oo dhan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Sidoo kale aad iyo aad baan maxaan ku dhahay idii salaamaya, saa u dhantihiin. Anigu labadaas maxaan ku dhahay dhambaal aayo jeegada cirada kuloo dameerkaayo professorkiisana maqaana professor lagu khasaaray ah, professor khasaaro iyo maxaan ku dhahay saraakiishan maxaan ku dhahay ta iska hamagsanayso oo qaraa soo deynaysa iyo shirkadan hormuud la leeyahay ee iska dalka eber 25 oo dowladda Soomaaliyana ayse ka soo qaaday. Saddexdaas arrimood baan rabay inaan ka hadlo, waana ka hadlay. Cabdirasaaq oo hawadaad kusoo jirta waa kusoo qabtay, waa fiirinayaa adna waxaad la timaado oo maxaan ku dhahay taad igu soo kordhiso. Aad iyo aad baa kuu salaamaya Cabdirasaaq. Codkaaga lama maqlo, codkaaga codka sii daa. Aad iyo aad baa kuu salaamaynaa, afka kusoo dhawee telefoonka. Waa ku maqalnaa. Haa, waxa wey dee odaygii baad caawa kabaha la dulmarteen, maxaa soo sarreeyo kale? Odagee? Odaga dameerka ayaa ina sabatar ahaa. Muxuu kuu yahay ina sabatar? Odaga dameerka. Odaygu waxa weeye de waa iska sii daayay marka daysan hadda intaas ku filobaysa karaamadii soo ka dhacday. Odayga maxaa adigu musabaraan siciid baa taa adigu? Anigu waxaan raalligelin ka bixinayaa isaga oo ay jirta dhibaato aan ognahay inuu furunta intuu geeyo konton neefo adhiya uu weliba qaado. Anagu waan ka soo jirnaa, raallina kama lihin. Dadka iyagu sayay danuu ka dhexeeya anagay u qaata. Soo maada fahim bishaaroy? Si fiican. Marka waxa weeyaan boqol waa nuu dikar. Maya, anagu Samaroon Siciid uma haysano, keliya waxaan rabnaa inay iska beryeelaan. Samaroon Siciidna waanu ognahay ayaga inay daadad qaadeen, Muuse Saamirina lacagtoodii qaatay, dameer inuu yahay Muuse Saamiriyood lix goobood ka xirto oo reerkiisa siiyey. Waa ognaha jeegaanto inaysan waxba asxaab u samayn oo dad Soomaaliyeed yihiin Samaroon Siciid. Anagu waxba ola qabno beesha hartin waxba, laakiin olagaan dameerkaayo iska soo lumay, iska soo lumay. Dee waa inaad iska baryeeshaan Samaroon Siciiday. Aniga shalay toolay ilaa xalay waanu ka hadlaynay, xataa annaga laftayadaanu iclaaminay oo waxa wey miidiyaha soo dhignay inaad intaa ku sii wataanba mayna hayne. Xalay baaba kabaha la dulbarno dhammaynaa hawkiisaase, raalligelinna waanu ka bixinay. Odaybu waxa weeyaan dee wallaahi xalay ma ogeyn. Anigu beesha Samaroon Siciid sharaf baan u hayaa, salaam baan u saarayaa meelay joogaanba, mana haysto beesha Samaroon Siciid. Xushmad baan u hayaa beesha Samaroon Siciid. Meelaad joogtiinba waa dad ehelkay ah, sharaf baan idin ahaaya. Laakiin labadaa dameer Samaroon Siciid oo naga qabsada, labadaa dameer Soomaali ka qabta, waa laba dameer oo iska soconayso, waa iska halagsanaya. Xagee u socdaan? Maxaa u waalay odayga? Halkaa ku xidha sheekadiisa way idinka dhammaatay, waayo waa shaqsi isagu. Dee bulsho dhan oo haddeetaan isaga hor socoto oo raalli ku ima jirto, waad ogtahay adiguba bishaaroy. Waa ogahay marka waxa weeye waa shaqsi. Dee waxa weeyaan boqolaal dhulbahantaaba hadda ku jirta Soomaalilanta, waa ogtoo iska hadi walba lacagtaas u raadsanaya, waad ogtahay. Laakiin dhulbahanta inaa reer Samaraan ama tagaan, goobaha laydinku haysta dhulbahanta oo ma tagaan, gobolkooda sool bay joogaan. Ninkaanu waa sooluma, waa doqor. Miyaa salaahayn in adeer ilaa gartu ilaahay bay leedahay. Gelinaa ku jeer baydinka raalligelinna, xaal baadu ka bixinay odayga. Waxa weeyaan cimaamada ka dhacday odayga way dhammaatay sheekadiisu, xalay baanu soo afjarnay. Waxa weye annaga naga mid maaha, waanu fasaxnay, xataa waanu kala noqonay sharcigii uu naga haystay xaggeyga. Maya, waa inaad kala noqotaan. Soomaali oo dhan bay nafta u keen.
keena kii kale xagguu ka soo caleeya asagu tukuraq la ari keenaya maxaa ku dhacay nimanka maxaa ka qaldan way isku dhamaatay bishaaray waan idin salaamayaa waxa weeyaan aad iyo aad baan kuu salaamayaa aad iyo aad baan walaalkay kuu salaamayaa aad baan kuu salaamaya oo aadna mahadsantaa walaalkay aad baan u salaamayaa dhowr kun bashii marayaan aad baan idin salaamayaa hayo walaalkay asalaamu calaykum walaal uu beesha samaroon siciid waxba oga qabo waxna kama sheegin ixtiraam baa u hayaa samaroon siciid ixtiraam baa u hayaa siciid inaan wax ka sheego laakiin sheegaanta iyo wax allaale iyo wax allaale iyo wixii daba socda oo u daba dhaqa jirkooday ka ganacsadaan waana ina gubeed waana kalaab kalaab kala jirin xaaraan weye ina samatarna kabahaa lala dulmarayaa sababtoo ah asagaa idabdarada keenay laqdamo lakayga ii keenay maxaa keenay maxaan ku dhahayto eego ka soo xataa kuwa cuncunkaayo oo jirkooda ka ganacsado oo dhulbahantay iyo warsangeliga ah ee sheegaanta joogo kalaabta ah ma tagaan maxaan ku dhaha dhulka samaroon iyo dhulka saaqmata jooga maxaa geeyay dhul sameed maxaa geeyay dhulka harti barofesoorna ma ahe dameerka maxaa geeyay dolaalo dheera xaafad waxay xaafad ugu gudubtaa waa xasarad xaafadu waxay caafad ugu gudubtaa waa xasarad wuu ogyahay meeshuu fadhiyuu ku ogyaurunka ah waxaa soo haray war taleefankii maxaanku dhahaa eber eber maxaanku dhahaayeto labaatan iyo shan labaatan iyo shan cabdirasaaq maxamed soo kuma soo qaban qofkan hadda soo qabtay cabdirasaaq maxamed soo ma ahayn yaa mase qof kaluu ahaa haa haddaan ku soo qabanaya waa ku soo qabtay waa ku soo qabtay waa ku soo qabtay waa waray waa waray waa madaxdaydii weye duqbile waa ku soo qabtay halo asalaamu calaykum waa madaxdaydii wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu salaam baa kuu saara ma deji waa kuso deji waa kusa aad baa kuu salaam waa waray waa waray waa waray madaxdaydii ku dagaalamay soo qaba isoo qaba kulaa maasha allah ii waran wallaahi kuuma jeedin kuuma jeedin kuuma jeedin naadir macan wallaahi kuuma jeedin war igula tufoolay cunkaa dabeerka iyo maxaan ku dhaha kuwaan dadka qarxinayo gabdhihii masaakiinta ahana u diiday inay maxaan ku dhahay koob shaaha cabaa oo isbitaalada u diiday marka kalena nimanka qaraxyada soo gudbinaya maya odaygan horta waa khaldan yahay aqoonyahan buu sheeganayay allah mustacaan magaranaysaa walaalkiina maalinda way tuu hadlayo etoobiya ra-iisul wasaaradii waa maanayay madaxdii dalka soomaaliya amiiradii buu caayayay oo magaranaysaa shaksiyadooda xataa caayayay soomaaliyana ayagay ka degi laadeen maasha allah aad baan u cambaareynna odayga ree puntland iyo ree s s c iyo deegaanada maanta lacagaha iyo ariga lagu bixinayo dadka kasoo jeedo ee waxbarta ee qurba joogta ninkaasi waa in dacwad laga diyaariyaa weeyaan dacwad waa inay ka diyaariyaan waa in wuxuu ka qayb qaatay meel genocide uu ka socdo maleeshiyaad soo duulay oo dhul dad kale leeyihiin kusoo duulay oo carruurtii barakicinayaan oo dumarkii kufsanayaan oo magaranaysa dadkii dilayaan buu intuu maraykan minnesota ka tagay magaalada maanta joogo uu ka dhoofay oo lacag uu ka qaaday weliba ceedhaan u malaynaya ceed buu qaataa waa sid ma garad dadka beeshinka ee waaweyn lacagay qaataan maasha allah marka lacagihii taxi beyerkaan aheen u qaatay yuu ari ku gaday ari buu ku gaday si hooyooyi gardaradaas ilaahay baan kugu dheershay duqbidayo ka waraainaadeero maya wallahi laga dejin maayo saakana aniga waa soo galay laga dejin maayo waa in magaranaysaaye ummaddu ogaataa kuwa soo khaldami doona berina ay maanta ogaadaan ma garad ree puntland dardaaran saakana waa siiyey haddana waa u sheegayaa bishaaran ka faydaysanaya ree puntland oo minnesota idinkaa u badan iyo ree s c iyo khaatumo idinkaa u badan minnesota ma garatay ninkan xiniya taabashuu la yimid meesha wuxuu la yimid qabyaarad buu la yimid wuxuu la yimid uu magaranaysaaye wiilashii dhintay iyo wiilasha maanta la dilayo iyo gabdhaha maanta la dilayo iyo wuxuuna tusay inuu ku faraxsan yahay ma garata aribuubakeenayba ha afartan neef oo ari ah yuu soo gaday gacantiisuu kusoo gaday suuqa seeladduu tagay wuu soo kaxaystay videoyo laga duu waan haynaa videoyadii sawiradii baan haynaa goobsoorbay ku jiraan melbourne ku jiraan hadda xataa ay dacweeyaan waan haynaa kaydka waxaan gelinay oo sheferka gelinay marka waxaa weeyaan wuxuu ka qayb qaatay ninkan waa gacan ku dhigle wuxuu ka qayb qaatay jabhad soo weerartay uma degan
جبهد وحك معناها وولو لين يا ربطين هويين بركعشو ويا انت انت اصلا رمن الصوت وانا انت نغو عاويان صح وي وارتي عباد كدواد عرورتودي وي وخا لديليو هويين كودي وي وخا لبركينيو وخا لوجو جيسجيسي انتو كيما اوديرو غاورو مغرشا كيميت ونو ددكيسو وخومي غلبسن ددكا ايغا دولمانيال ددكا ليرادو ee uu ka dhashay garashay samaroonka la yiraado waa dulmanayaal wey waa dulmayhiin macnaha looma qaban karo looma aflagaadeyn kara man looguma qaadi kara ficilta sababtoo ah ayagii baa dulman lixdi goobood ila hadda ila iyo qarni qarnigan heene bariyaan markaas soo hadkiisoo hadal qaadaba la dilay ma garan marka odayaashan la xanto labada walaalaha waa la xantaa Minnesota waxay degenahay muddo 20 sano Minneapolis degenahay masaajid aan ku tukanin oo Minnesota ku yaal xirna ka tirsan masaajid ana ku tukanin male hal qof oo cadeyn karo masaajid ay ku tukadeen iyo masaajid ay tagaan oo salaadda jumcaha ama salaadda ay kaga baxaan majr magarad inay jaamacadaha degnaa yiraahdaan idaacadaha laga duubto been iyo barbagaanda noo sheegan kaliye yaanu ka daawanaa meelahan mashallah marka kaambeenkan waa inuu socdo reebulan oo dhan aad i dhageysti reeqaatumo dhan aad i dhageysti labada walaalaha midka iska daaya kan dawladda dacaydeeyo godob uu sigil odagan bidaar tale ee gaawan ee u maleeyay inuu dadka ka aqli badan yahay ee nacaske in dadkiisa waxba u qabanin ee xamar ka soo cararay ee hargeysana lagu bahdiro ee qaraha iyo briiska la siiyo sawirkiisa qaatay salaab saara ingiriisna waliba ugu qoraso waxbarasho ma sheeg waxa ugu qortaan kaliya sawirka anaga anaba hayaa sawirka sawirka uu askarta isku sawirayo ee selfie-yarka ku galay ciidanka ee garashay arigi isku sawirayo qaata meel walba hal galiyo garash sharciga waa in la tigsado wey waa gacan ku dhigle waa af ku dhigle waxaana ka qaadi maayo maanta wuxuuna tusinuu uu ku faraxsan yahay dadka lagu soo duulay ee dhulkooda rabeen cashuurta laga qaato ee dhulkooda magarashay baacbaaca iyo kibirka iyo magarashay dowlad meel ka timid iyo meel uu socotaan la garreenno qabiil waa qabiil dim qabiil bar waxa la leeyahay soo hartiba markan ruta sheega raal noqon meeshaada qabiil ba ka yar sheega waa saarti weey waxa la leeynaa ka sheeg waa harti waxa la leeyn dhulka harti baale ka sheeg waa waxa weey runta la isku sheegay waxba la isku qarin mayo booru ka yidhi wuxuu ka soo daray meesha waa khald waa xaqiiqda weeyaan macnaha waxa ariga lagu bixinayo ee odaygani gaaban qabiil buraarti iskoorgi laakiin samaroon ayaga laga rabaa inay magarashay ay horta arintaas banaankii sheegan haday galaan ha galaad booddu Soomaalidu muddo badan bay soo leenaysay laakiin kan dagaalkan waa jihad weey jahaad waxa weeye la rabo Soomaali in lagu mideeyo anigu tan aaminsanahay taa weeyaan waa jahaad Soomaali aniga hadda waan aaminsanahay ha calanka buluugay wataan nimankan kale kuwan hadda odagan ariga gaday iyo calan kale oo aan la garayn iyo waxyaabo kale wataan iyo Soomaali in la kala gooyo marka reer buulaar waa inay dubbilow maba kale go'aysabo maba kale go'aysabo Soomaali waa inay fogaan Mareykanka ogeliisa Soomaali kale go'ayn xuduudaheeda Mareykanka og wallahi wuu og yahay laakiin cuqdad ma haysa odagu waa kalab wiil yaroo hadda igala soo wac iga soo wacay ilaa sacaara wuxuu yiri odagaas iyo cali khaliif galeer bajidkooda ay ka garacsadaan waa ka shakiyaanu waa rumbo waa rumbo macnaha oda intaa leeg noloshaydii Minnesota deganay Virginia degana noloshaydii labada nin ee samatarada la yiraahdo walaalaha noloshay inta jimco reer Minnesota way yaqaanaan duqdulow masaajidka jimcaha waa lagu arkaa ama kan 24 ka Carmel ba ku tukada oo tagaaro saw qayli badan waa 80 jirro wey noloshoodii lama arkin masaajid Soomaali ama Carab leedahay ayaga oo ku tukanay lama arkin magarashay marka wixii dambina ilaaha naga dhaafo laakiin kaambeenka thank you very much ina maanta xoojinayno oo qof walba oo wadanay oo Soomaalnimada ku weyntahay in samatarkii aqoonyahanka sheegan jiray in samatarkii sheegan jiray inuu Soomaaliya jecel yahay ee BBC-du nabartay in maanta aan aragnay asagoo ari intuu soo gaday ee magarashay tukaragay ee promoter gareenaya in magarashay umad Soomaaliyeed ay islayso promoter gareenaya oo Soomaali kala jaraya inaan maanta aragnay aad baan ugu faraxsanahay kaambeenkan waan wadeynaa cid qabiil u soo garab istaagto oo garashay waxa kugu soo xasuustay waxaan kaloo ku sheegayaa ninkaan Cabdimaalik Cooldoon la dhaho haa ninkaan Cabdimaalik Cooldoon la dhaho haa ogaadeen miyuu rabaa inuu isku diro waa ka shakiyaanu waa ruufiyaan sababto ahde waa rufiyaa sababto ahde sababto aha sababto ahde sababto waxay tahay Cabdi Maxamuud Umar iyo on elaf
أنا عرف بالله دلي نمن بالله دلي عبد عمر محمود با الله حري عبد محمود با الله وحيي وعبد أنا عرف باشل اللي أريني ما أنت هدي عبد محمود عمر ينيو بوليس اللي أريده قار ما يعرضوا نبض نوقنا يسح تتك إلا هشيسي أنين أرام ما يقع باقرتاي إلو أفريكو دن هشيسي أو لهشيو أو أرام ما يسوماني هشيسي أنا عبد مالك عردان وروفيان نبا إنت هتكغرت بلاي مدو بلاني وغادين بطلتا تشمبالي لا دوكالا تورتو نكر هل كان أغطو في لفتر كيسة والله هن إدن للديني سيد الدباء عريب على سكو فايدة هيا هلا رينا كو شيك لغيسو أرت الجامع دبت حنون هاد كهر كسو قاري ورت النكاس ولحنو شيئا كمان كمان عاثمات عاثمات تيسنة مهلية ما قرأت كون وغادين كون جامع دبت كليم يا ضيال كلا عن نيو بوليس مريحان بيوارنان وغادين بيوارنان وإساق بيوارنان وشيخال وعدول بيوارنان مركا war ninkii gaandi lo oran jiray oo gaal ahaaba afiyay gaaladii cadaanka ahayd oo 20 ka sano ku xukuntay ha horta Soomaali wali bana waa dad wada qashay maantoodan maxaa Cabdi Maxamuud Umar daba dhigay ninkan madawga badal oo xayirxadaha u eeg oo ogaaleen isugu diraya jambalka uu kala dhex tuuraya dameerk ma ii sheegi kartaa horta horta inta wax yar horta inta fashilka uu joogo ayaga naftirkooda fashilay ba ku shiga وشاحيب ليهاي من هذا السبب الجوغو والله يراد إن على شعاع وآمنشان إتوبيا نمد آمنشان آمنشان دستور كإتوبيا آمنشان آمنشان على كإتوبيا آمنشان بوشاحيب ليه عبد المالك نوحيو سوالي ده كان قضاين ودري وشيكتا ومقرر سوالي وجعلي هاي إتوبيا ونعيب يعني معناها مركا ورسيا ده ورسيا بضم بأنه واحد هو ريكوردين ودوانك قليسا مقرر diwaanka kale isa meel bay taala ina cala shaaca etiopiyaanimo aaminsan yahay abdi ween etiopiyaanimo aaminsan yahay laba nool baad yara garaysa midna uu la jira midna uu ka soo jeeda waa siyaasad lagu kacsanayo arrin aan ogaadeen buu rabaa inuu isku dhameeyo موسى تامري كان محو كرتي اوغانين وكرتاغيريا هلكيس ما لا سوين يا دوعه موسى تامري يا ددكي او دندميه حبس كو دمهيه او قارنا بيري كبر لا قيس قارنا بوسسكي كبر لا قيس اي غويد كخير حدا هو ايغو تاتوسكا قرحي حمر ناسغا كدنبي الى الى ما عبد المالك علد واخ بدن باروي لي هدا كنت يا الهي مدعي وريا اوغانين اسكو مدري كلام يو كلام ككل تشري سردونك مريكا كو دبا جرو oo baaritaan waxa lagu wadaa inaba caadi ahayn mar dhawna way cadaaneysa waa mar dhaw way soo cadaaneysa shaki badan oo inuu Cabdimaalik lacag soo qaatay oo carabaha meelaha tagay iyo wax badan baa la ogeeyay uu bedeli rabo ninkii Al-Shabaab ka hayn jiray hadda ay ku faanaan ay Sayidka u yaqaanaan inuu godane dad badan oo hadda waagi uu qabiilka qaaday inuu godane FIFA inuu godane FIFA ku hayay oo hadda FBI da Mareykanka iyo MI6 ka Ingiriiska ay daba galeen oo magaraysa loo yaabo oo farbada ma jirto waa argagixiso ha aldoon meeshiisa kaaga dhici dhigayso aldoon uma diidan inuu in cala shucaa taageero uu kala taageero qolooyin siyaasadeed Itoobiya isku hayo sababtoo ah ayaga Itoobiya way degaan oo magaraysa degaan ahaan bi degayn waxa anigu u diidanahay in meel loo qoraalka ku soo qoray waxa weeyo in magaraysa ay soo qabyaalada isticmaalay qabyaaladina qurxinayo inuu umada ka gada Itoobiya nabaa sideed u duulisaa dad Itoobiya naceebtay waxa Itoobiya la halmaalo dhan weena naceebtay sideed u duulisaa in cala shucaa oo Itoobiyaan aaminsan oo dastuur Itoobiyaan ka aaminsan oo muwaadin Itoobiyaan inuu yahay aaminsan oo garaysa Itoobiyaanimada ku faanayo oo Addis-Ababa joogo oo doqono in adeerkii dacweynayo oo garaysa warqado wato iyo duulinaya oo live soo gelinaya oo muwaadin buu kaaga dhigaya waa lagu macaaneeyay ee Cali Shucaac Kowde Cabdi Maxamuud Umar waa ilmaadeer waa ku dhex jira wana ognaa adigu waa ilmaadeer baa la tahay ogaadeen maxaa dhex gashay ninkaan xayirxadaha weeg horta ogaadeen waa inuu ka dhex baxa ama Itoobiya aamin saraada ama Soomaaliya aamin saraada ninkaan uu culdoora Ruufiyaanka waa inuu ogaadeen ka dhex baxa ogaadeen ka dhex baxa baa ku leena Ruufiyaayo haday isdilaan adaa ka mas'uul adaana lagu dilayaa ka dhex baxa ogaadeen waa ninka ugu imaadar yar oo isdaayo dhinac mideeda kale in aad arayo booliis hadii hadda la ciirsado iyo inay waa sidii oo dheelafna soo xarato waa jug jug meesha aad joog waa in la heshiisiiya waa in dadka laga qaada maxaan ku dhaa cog hadda nin fiican baa yimid oo siyaasad fiican wata soomaalida kalena waa inay ogaadeenka meesha degan la heshiiyaan oo dees ogaadeen kaliya ma degana soomaali badan baa degan
ما فهميسه وين اللي هشيان وين اي محن كو دهاي ددك لا قادا عود قف ي عود لا قادا او اي اي هشيان ددك اسكو تغا او يا موقف اي هل موقف وتا اي تغا ما مهشي فيري اوغادين كان مهشينا يا عمر بعدت لي وخ لا سو غدبي وا هوري و هو ربا اوغادين انو يسدمهيو مصيره كو على مدو و عاده درت ولغود انا هدا اني وان هيرو و نكون دونو ميدن دونو موغي ee wala isku dira oo mar walba waxa weeyaan nin walba qumanaysa qorto ugu dir waa ku dirayaan hadda nafta qolada wax ka shaqteed 2 milyan ku xaraaqayso ma garatay 2 milyan 2 milyan kala ku xaraaqayso ki kala dad wax ka shaqteed ama taageertid ee insha Allah Ilaahay waan u barayaa laakiin abnaal ugu ma taageerin abigu waliga ya Allah ma taageerin niyu boolis lama taageerin on elf lama taageerin sabab aan u taageerin ma taqa waa laba nin oo ilmo adeera waliba anaa ka xiga culdoon mana taageera midna sababtoo ah waa laba nin oo ilmo adeera waayo soo kala dhaweysanaysa waayo godob u galeysa hadaa heshiisiin kartid heshiisi waa laba nin oo ilmo adeera fikirka ku kala duwanaada laakiin waa dad tola waa dad walaala waa dad Soomaaliyeed wuu isku diraya inay ba sandley inay ba kan halkii ba sandley haga halka mar nibac la dilay wariyaha hadda ila abd maalik culdaara waa kula socona sirtoonka uu kula socda korba ka la socona rufiyaan yahay ma waa la socda laakiin xaqiiqdu waxay tahay qodobka ani aan ku heesto waxa weeyaan ummada Soomaaliyeed buu wuxuu ka gadaaya Itoobiya naba saahibkiisa iswataan life ka uu soo galiyo ee abdilay ma taageer dad badan ba hadda xumar in abdilay ma taageeray ma taageeray aniga aniguna Soomaali baan Soomaaliya siyaasadeeda abdilay waa isimayeen ayaga waa ilmo adeer kaliya qofkii Soomaaliyeho araba inuu wanaag sameeyo ummada ka gadaan ku sheega dhageysa ummada ku khaldo ummadan inay kaanta araba maalin ba soo gali doona wareysiyadii uu qaaday qaabkii u hadlayeen ee shakhsi ataag ee wadeen iyo howlaha soo dhanay wadeen maalin baan waan qorfeyn doona ummada dul istaajin doona Cabdimaalik Muusul doon yaa sanagu Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo meelo badan baan wax ka qodqodayna gelna dowladda Soomaaliya noo jecel dowladda Soomaaliya ma taageero Itoobiya wuxuu dadka dhahaa Itoobiya nabaa Itoobiya hadaan naceb tahay oo Itoobiya ka soo horjeedid oo Itoobiyaanka iyo wixii Itoobiyaan oo dhan aad ka arreysid sideed ku taageertaa ragga joogo Addis Ababa ee u hoggaamiyay let me finish point ga sideed ku taageeraa ragga jooga Addis Ababa ee u hoggaamiyay ina cala shucaa u hoggaamiyo ee aaminsan dastuurka Itoobiya ee aaminsan calanka Itoobiya ee xalfadooda markii meesha lagu qabanay calanka Itoobiya la soo dhigay iyo wareysi ka qaadaya wuxuu kaaga dhigayaa muwaadin live uu soo galayaa wuxuu ku leeyahay waa muwaadin waa ina cala shucaa waa muwaadin ayna Bashir Cali baan kale to waa muwaadiniin buu ku leeyahay nimankaana waxay dastuurkay wataan iyo calankay wataan waa Itoobiyaan weeyo soo marka isku dirida sheegaysa halka waa sax laba nool madar oo duqume oo isdacweynaya kuna dhisay joogaan oo dacweyne ki kalena uu ciidan haysto uu joogo jigjiga uu joogo iyo ka dhex faa'iideysanaya marka la yaab maray aniga taa ogaadeen inuu isdhameeyuu rabaa ogaadeen inuu isdhameeyuu rabaa waraadiga waxba la yimaa hoos gelin karo ogaadeen inuu isdhameeyuu rabaa waa nabar ka go'ay waana rufiyaan jaatuusa ina culdoon baastar ah wariyaha ka dhexbax ogaadeen halka aan kaaga marinayaa inaad ka dhexbaxdid ogaadeen haddaad isku soo dhaweyn kartid raggaas talka oo heshiisiin kartid fikraday doonaan ha kala qaba laakiin waa dad muwaadiniin labadooda Soomaaliyeed oo walaala oo tol ah ha isku dirin baan leeyahay ilaahay masiibo kugu ridiye madawga badal leh hadii aan muwaadiniba iyo Soomaaliniba kugu jirtana wariyaha Muuse Saamir ka hadal hal arino kala ku sheega sire adri ummada u sheega aniga ku haya beesha garxajis beesha garxajis beesha garxajis Soomaali walba soo dhigayay ee maxan ku dhahayto ee shirku waa Dubai waxa meel bay yaala meel bay shay tolkaaba dadku tolkoodu jiceeyo ogaadeena waa wada dhasha wariya garxajisna waa saga sokeeya arriban sir arriska ku sheega dhigis u fiyaanyo ee bishaar arris sir ba ku sheega maqlasha hadda kor 2017kii yaa la xiray Cabdimaalik Muusul dood dowladdu waxa xirtay maamulka jeegaanta xirtay waxay u doodayay ugu codka dheera anaga aniga duqbilo dhalinyar kale badan adigu 8 ilaa 9 qof oo dhalinyar oo social media soo gashay 7 kamid ah yaa loo tilmaamay Soomaalnimada loogu doodayay waxaa la yiri hebel iyo heblaayo iyo hebel kale iyo dadka ku dooday waxaa dhahay walaalkii oo jooga Sweden ina culdoon kale toosnay Sweden joogo oo nin buurane aad u buurane
yaa khadka ku jira maamada hooyadii waa hooyo fiican weyaan maasha allah lacagaha ku aadinayn waxa dhan loo sumaynay xabsiga markii laga soo daayay xabsiga ka soo baxay recording baa laga hayaa cod aan la qarin karin baa laga hayaa maasha allah maalinkii saxda tahayna waa la soo diinaya waxaa la isu qanciyay oo conference markay ku jirtay runtaa la sheegaya wax badanaa idii aamusnayn adeer idinka xushoona wallaahan la idinka xishoonaadigoo qabyaaladaystaana dadkayaga midmid uma kala qaadi karin ogaadeen waa dad wada dhashay waa isla dhashay layskuma diri karo ama olf aamisnaada qofkii soomaaliya oo xalaala ha isku soo dhaweeye intay muuquf mid ayaashaan ha ka shaqeeyo inay maxaan ku dhahayto soomaalidaaegeyso bointiga aan kuu dhameeyay erega u dhahay baan kuu sheega dhegeyso asaga iyo hooyadii iyo walaalkii iyo gabadha xaaskiisa waa la joogay waxaa la yiri yarki wuu qalbi fiicnaa waa ninka coldool dhow yar iska yara qalbi fiicnaa wariyah wariyah hey soo dego wuu qalbi fiicnaa walaalkii oo sweden jooga yurub jooga wuxuu kula tiriyey war nimankii kuu doodayey iyo dumarkii kuu doodayey ee social mediaa sawir kaaga saartay ee ku dhawaaqay waa wada faqash buu yidhi waa wada faqash waa wada wuxuu yidhi qabiilka daarood la yidhaahdo wey daaroodna waa raggii awoyadanada ee afweyne uu ka soo jeeday waa codduubana saa loogu shakaysanaya guriga ardaagooda looga shakaysanaya ma garad haddaad u hambaliyeysid ood miiriyaha soo fariisato oo tidhaahdid dhalinyarta waan u hambaliyeyey waxaa weeyaan waxay ku xumeynayeenba siideyntaada iyo dhawaaqidaada waxay ku xumeynayeen jiritaanka somaliland bal wuyidhi marka hal shaksina ha u mahad celin hal shaksina magaranaysaaye tanki ha ku dhihin waxaad u hambalyeysaa dowladda iyo maamulka iyo administration ku hambalya ninkan waa iska yar qalbi fiican yahay horta walaalkiiba kantaroolo nin aqalgiisa ku socdo maaha ninkan joogo sweden baa kantaroolo ina cala shucaacan hadda ethoobiyan ka sheegaya iyo ogaadeenkan laysku diray anigu aan maalmaha u kacsanahay ninka ka dambeeya waa ninka walaalkii ina cala shaca waa nin sweden iyo meelaha yurubta ka tagay scandinavian iyo london ma aqaano bointiga marka ani aan ku haysto inuu weligeen iga hos maxaana aan diiday dadka inay fahmaan aan rabo war adigu cabdimaalik muuse coldoorow haddaad ethoobiya naceb tahay ood muwaadin ethoobiya naceb tahay sideebaad ku taageertaa ood life ku soo gelisaa oo ummadaha hadda dhisan aad damacdaa inaad ugu dudumisid ninaad saaxiibba tihiin oo walaalka ay saaxiibba yihiin oo aniga inaad erkee ina cala shaca waar nin ree cabdullana ma garad laakiin mowqafkiisa iyo siyaasaddiisa ma taageersan iyo qaabka jaajusnimada ee adisaba uu fadhiyo nin adeerkiisa uu dacweynayo wuu dacweynayaa waa doqonnimada lasugu diraya ka mid ta wuu dacweynayaa wuxuu leeyahay axmaarkii buu la joogaa wuxuu la joogaa oromigii iyo tigreegii buu la joogaa ku dacweynayaa uu leeyahay ha laga qaada xilka halidiyo muuse coldoon oo dhahayay magaranaysa ethoobiyan neb ahay oo ethoobiyaanka ma taageersan ina cala shucaac oo aniga in adeerka u qirayo oo aaminsan ethoobiyan oo aaminsan dastuurka ethoobiya oo aaminsan inuu yahay mane oo gidame gidame dhaho inuu yahay aaminsan yaa yuu garab taagayn marka halkaasi hadalkaas sheegaysa xaqiiq noqonayo naceyb qabiil baa ku jiro xubaato qabiil baa ku jirto uu isleeyahay ummada isku dir marka kuwa reerkan aniga hadda aan ka dhashay waa iska yara arama weeyaan marka qalbi xabxabkana waa raacaan markii qalbiga loo wanaajiyo qalbiga loo hagaajiyana garanaysa waa iska raacanaadiga marka dhima lahaa taana maalin baan soo geli doonaa si fiican aan u fasiri doona waana ku salaamaya walaashi macanaadiya tanki fursada siisa aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalka aad iyo aad baa kuu salaamaya aad iyo haye haye honucad aad iyo aad baa idiin salaamaya wax badan baa ku jiray calaa kulli xaalaa waxaan leeyahay hunuhunu hada ma fahamta ina cali shucaac ina cabdi maxamuud qalbi dhagax nayu booliis waa dad wada dhashay qofkii soomaaliya oon ahayn beesha ogaadeen ama beesha absamay oo beesha absama raba inuu wax ka sheego ama wax u sheego adeer macaan waa inaad ku dhex gashid si nabadgelyo ah walaaltinimo ah isku soo dhaweyn ah ma ahan ruufiyaanimo inaad la dhex istaagtid inaad isku dirtid ma ah inaad midba mar la saftid ma ah kaamera yeelaynaa idin leenna toosh weyn oo afar qaadahan isku idinku ifinaynaabaan idin leenna waanu idin qaawinaynaabaan idin leenna joojiya ruufiyaanimada
ha isku dirinina beesha ogaadeen wiil dambe oo soomaali ka dhinto ma doonayno. Waxaan doonaynaa dadka in laysku soo dhaweeyo, dadku inay walaaloobaan. Nin oramo ah ee maxaan ku dhahaye taxun baa wuxuu gartay inuu oramo iyo soomaali heshiisiiyo Eritrea iyo inuu heshiisiiyo Soomaali. Hal beel baad rabtaan inaad isku diddaan hal jifo yar oo toban u kala qaadaan oo isdhameeyaan oo isnacaan oo cuqdad isku dhex gelisaan. Adeer cabdi ninkaa la yaa in coldoon indho xayrxadow kaama yeelaynaa anagu rufiyaannimadaas. Waad joojinaysaa tooshna waa kugu ifinaynaa. Jooji rufiyaannimada aad ka dhex wadi beesha cabsana masiiba kugu dhacdaye rufiyaan yaho. Intaas waa intaas. Ayagana waxaan leeyahay beesha cabsama halkan oga diraya wareeshiya oo walaalto walaalooba waad aragteen maxaan ku dhahaayeto ninkii oramayga ahaa baa raba oramo iyo maxaan ku dhahaayeto soomaali inuu heshiisiiyo. Ma ninkaasaad ka liidaan oramo iyo soomaali buu rabaa inuu heshiiyo. Soomaali iyo oramo wuxuu rabaa Itoobiya iyo Soomaaliya inuu heshiisiiyo. Eritrea iyo wuxuu rabaa inuu heshiisiiyo Soomaaliya. Wuxuu rabaa inuu heshiisiiyo Kenya iyo Itoobiya. War wuxuu rabaa Geeska Afrika oo dhan inuu heshiisiiyo. Makaasaad ka liidataan adigoo wada dhashay baa aa heshii waayo meel isku raaci waayey. War hadda Geeska Afrika wuu isbedelayaa. Beesha cabsama waxaan u sheegayaa war Soomaalida in la degana la heshiiye oo maxaan ku dhahaayeta la shira adinkuna ama nayu booliis ahaada ama an elaf ahaada adinkoon eroma iyo tigreen isku soo marin. War adinkaa walaalaaya wada dhashay cid kaleya idin dhex imaan. War heshiiyo walaalooba. War maxaan ku dhahaayeto isku soo dhawaada. War cadowgiinniiyo nacabkiinna gar ha u dhiibanina. Dadkaani waa cadowgiinni ha u dhiibanina gar. Balaayaha idiin garantay ha u dhiibanina. Waxaad samaysaan adinku intaad wada hadashaan af Soomaali baad ku wada hadlaysaan oo dad wada dhashaatiini waxaad samaysiin. Ayaro gibina muuqof intaad yeelatiin insha allahu tacaala ayo alla baridiin ood iscafisiin wixii dhacay dhace ama laa caba maxaan ku dhahayta iscafiye wixii dhintayna dhintay wiil dambe yaa la dilin. Ma fahmaysaa wixii dhintay dhintay wixii maxaan ku dhahayto maxaan ku dhahaa dhaawacmayna dhaawacmay. Beesha cabsaba halkaanan baaqaasaan u marinaya ama nayu booliis aadeeman oo olef ha ahaadaan ama ha ahaadaan maxaan ku dhahay in Cali Shucaac iyo Dulmadiid kabacdi adinkoo hal muuqof wata war beesha cabsame iyo waxaad samaysaan intaad u tagtaan Soomaalida in la degan killarka ayadana la heshiiye adinkoo iswata waxaad tiraahdaan dhulkayaga ha laga qaado dhacod haddaad rabtaan inaad go'daan adinkiiyo Soomaalida idinla degan adinkaa majority adinkaa liirgaraynaya meelaad madaxeedii tahay mijaheeda la iskama dhigo. Ma fahantay hana laga qaado dhacod hana laga qaado Geeska Afrika oo dhan wuu isbedelayaa. Wiil dambe ha iska soo maxaan ku dhahaayeto dilinina yaa laysku kiintirin laangaabyada iyo cadowga meelaha wareegaya yuu idinka faa'iidaysan. Balaayeedu ku dhacday ilaahay beriye inaad isciishaan maahane baa la yidhi yaa laydanma ciilo adinkaas ciilaya heshiiye orma iyo Soomaalida heshiinaya war Eritrean iyo maxaan ku dhahaayeto Itoobiya heshiinaysa adinkoo hal beela maxaad u heshiin weydeen. Waad aragtay ninkii gaalka ahaayo maxaan ku dhahaa 20 sano cirnaa 20 sano ninkii cirnaayo gaalka ahaayo ahaa Masar Madeela nimankii cadaanka ahaayo 20 sano ku jirdilaya xabsiga wuu cafiyey. Cafiska wax ka fiican male adinku muslim beebatiin waadna wada dhalateen iscafiyo cadowgiinna iska dugsada oo wixii hore ilooba 30 sare tacara iyo ciil ha ku jirinina cadowgiinnu yuu idiin kala sheekeynay oo maalin walbaba mid uusan idinku weji idinku idiin ka raadsan midna uusan loo soo dhiibin midna uusan Itoobiya u dhiibin midna uusan idiin kala ruufiyaanno karaasaan ku yiri iyo karaa ku dilay inaan adinkaa wada dhashay ilaahay laandheero idin ka dhigay u laandheereeya dadka heshiiye Geeska Afrika oo dhan baaba qabsan kartaane saasaan leeyahay. Beesha cabsame meelay joogaan dadka Soomaaliyeed ee la degana waxaan leeyahay la heshiiye cadowiinna ha jabaan leeyahay in coldoonna waxaan leeyahay ka dhex bax beesha cabsame ruufiyaan yow indhaha gadgaduudani. Intaas waa intaas. Odaga Samatar oo sheegada cirada ku lehna waxaan leeyahay inkaaru kugu dhacday tukaraq ma booreed mid mar dambe ha ku soo noqon meesha ruufiyaan yow reer soolna waxaan leeyahay laydiin harya baana idin dhihi laydiin haryaana idin dhihi odaga xunkaa iyo 40-kiisa arigaaba baasuuka dhex dhigi lahayde intuu ku tukaraq ilaa halkaas ilaa Yeyle ilaa gobolka sool oo dhan see soo dhex maraayo in cameeyo gaasna waxaan leeyahay inkaaru idinkuma dhacdayaana idin dhihi ciidanka meesha ka dhaqaatiyo ciidanku ha ruqaansado gobolka sool waa in la xoreeyo
farmaajo asaasina yiri farmaajo u hambaliyeeyey maxaan ku dhaafa halkii farmaajo war farmaajo soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay wax somalilan la yiraahdo iyo wax dowlad la yiraahdo ma jirto dadka dhan buu madaxweyne u yahay cidna uma hiilinayo cidnana uma hiilin karo waa aabihii soomaaliya farmaajo soomaali buu u dhexeeya iska daaya wuxuu dhahayo wuxuu la hadlaya iska daaya waa maxaan ku dhahaa ayta madaxweynihii soomaaliya adinku meel ka soo baxo dad iska dhiga beesha harti iska dulqaada jeegaanta iyo inagubeedka idin kor fadhiya iyo midka xunkaayo jirkiisa ka ganacsado ariga u keenaya wax dharbaaxiyeeyo rag iska dhiga adduunku wuxuu la heshiiyaa wax siiyaa oo la hadlaa qofkii wax iska celiya qofkii xoog leh nabad iyo waxaas meesha ma ka gadanto war wax dharbaaxiyeeya waa dhulkiinni wax laydinku yimid xaq baad u leedihiinoo dagaalku waa jahaad ilaahay baa yidhi qofkii maxaan ku dhahaayeeto xoolahaaga iyo cirdigaaga iyo dhulkaaga iyo maalkaaga kugu yimaada maxaan ku dhahaayeeto waa fardulcayn dagaalku waa jihaad wax iska cisha beesha harti oo madaxdan maxaan ku dhahaa waxaan leeyahay ninkaa la yiraahdo inacni iyo gaas wallaahi waa idinku soo tufayaa toddobaadyadan soo socda asbuucan soo socda haddiinan ruqaansan waa idinku soo tufaya ilaa iyo waxaan ku tufayaa intaa ka dhimanayo ruqaansada wariyaaya hadda ciidanka amar siiya saraakiishana waxaan leeyahay war saraakiisho ciidankaas ha laga faa'iidaysto iyo xoolahaas meesha yaalla iyo technikadaas meesha taa ha laga faa'iidaysto oo nimankaas hadday amar idinsii waayaan adigu waxaa tiraada ciidamaa isku dhacay dagaalka bilaaba ha la isku bilaabo ha la isku qaadqaado dagaalkuna yuu joogsan nimanka ilaa aad meesha ka bixisaan aad iyo aad baa idin salaamaya nimanka hormuudna leeyahayna dowladda soomaaliya waxaan leeyahay iyo maxaan ku dhahaaye saraakiishaan maalin walba qaraxa soo gudbisa war sarkaal loo toogtay ha la helo dadka shacabka ayoo muqdisho jooga dhiiggiisu daadanaya sarkaal loo toogtay ha la helo saasaan leeyahay waxaan leeyahay sarkaal lagula xisaabtamay ha la helo wasiir maxkamad la keenay ha la helo maaha maalin walba dadka inta la dilo in layska tago ma fahantee aad iyo aad baa idii salaamaya cid cid loo joojinaya mala runtaa laysku sheegaya runtaa laysku soomaaliyey waxba ha gagabanina ina culdoon edab ha yeesho odaga xunkaayo bidaarta leh idab ha yeeshe boorama ha ku ekaado ina coldoonna absama ha ka dhex baxo wallaahi haddaada absama ka dhex bixin iyo billaahi xamar baa lagu imaanaya dameer yahu ka dhex bax absame waad isku diraysaa inay isdhameeyaan baad rabtaa jaamac dubad maalintii maxaan ku dhaha halka xaba ay ka dhacday wixii dhuusaa habaa kaa dhacayo leif aad soo gelaysa gobolka sool harti waa lagu dhameeyey waa la soo weeran waryaa weliga adoo ka hadlaya ma la arka weliga adoo dhahaya ma la arka beesha harti qalad baa lagu weerana dameer yahu madowga badan leh oo qabyaaladaystaha oo ruufiyaanka taatuus baaba taasi aan u malaynayo waabankaajakii jaatuus baa tahay ina coldoono maalin walbaba beel baad isku diraysaa isla dhalatay masiiba kugu dhacday aad iyo aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaaliya ha noolaato waxaan leeyahay soomaaliya ay toosoy toosoo isku toirsadayoy hadba kiina taag darad taageera weligiin qof walba gurigiisa ha ku ekaado kii gobolka sool degan gobolkiisa sool ha ku ekaado kii nugaal degan gobolkiisa nugaal ha ku ekaado boorama kii degan boorama ha ku ekaado xaafadu xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad calanka baluugaan isugu nimaano aan iswalaalsana dowladdaa dhexaa na xukunta qof walbana maamul goboleedkiisa ha hoostago kii badhaq badhaq iyo maxaan ku dhaha xaafad kale u wareega soomaa bartaasa juudda ha laga toogto bartaa ha laga dogto baktigiisana ha lagu dulkaato aad baa idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu